بسم الله الرحمن الرحيم. إن خيارة السؤال هذا إن سيدان لو سؤالنا ما أنت وحن كبل السنين إن توبر كوبان وأن كجهد لأنه كل سبب سنية موضوع يسو إن إسكو دعية ذا إن حل أنت إسكو دعية ذا بالشوين كنقول إن أضل عن سوماليا أي كم تهي إن سيدان كورق إن إسكو دعية ذا وشيء طبيعي أتخي ولا مغلا سوما أنا وقت ما خلاص سيف يعني سيف يعني اسكو دعيو سان كور قبنا وشي طبيعي او متقا ان بلشوينكا ان كدح دعا ان بلشوينكا انت ربان اسو جيران وحا لغا يابا فاميلكا او ددكا اسو دو كميدا ان اسكو دعا اما خلافكو وكدح دعا مركزتا سيدا درتيد ايا وحا حلينتا اسكو دعيادا ايا خلافاتكا وحا لو سمي وحو ليه قاب قارا او لو دراسيه قدرت هذا علم دنا وحاجرة إيو كل هذا دنا لقبرته سي إسكو دعا إن لو حليو أما لو جهر تقبل ما حي لي إسكو دعا أو لو جهر تجين أما عن الحلين وحكد جنت هاي هذا مها ومتقى أن دبر جاء دبات السوق جارته دبدع إيو جاتش إيو فقري إن كلا كل ما سو ماليا وهدل كان إن كسر شيء إنه عند لنا وهدل هذا كتير الدولة دسيب دقال سوكي مدة 60 سنة كسر كبنية saadartana in u baahan in mataqaana isku dhacyada iyo dhibaatooyinka jira lagu waajaho in habab cilmiyeysan iyadoo laga duulayo duruufaha gudaha dalka ka jira iyo Soomaalideena dhul ahaan iyo dad ahaan baa u sameysanahay laga faa'iideysanayo khibradaha dadyowga kale isku dhacyada nooceen oo kala soo maray isma kaasna dib loogu laabanayo literature-ka iyo waxyaabaha laga qoray arintaas haddaba tababarkan ku saabsan xalinta isku dhacyada bulshooyinka nugul sida Soomaaliya waxa inoo soo jeedin doona maanta Dr. Yusuf Sheikh Umar. Dr. Yusuf waa cilmi baare tababare ka tirsan School of Oriental and African Studies SOAS oo ka tirsan University of London London sidoo kale waa maareeye ururka Ilays Nabad oo ah ururka shaqeeya dhiirigelinta wada hadalka dib u heshiisiinta xalinta khilaafaadka iyo horumarka Dr. Yusuf sidoo kale waa mid ka mid ah dadka ugu firfircoon ururada bulshada Soomaaliyeed haday ahaan lahayn kuwa jooga dalka gudihiisa iyo diasporaha intaba Dr. Yusuf soo dhawow sharaf bay noo tahay inaad barnaamijkan maanta noo soo jeedisid iyadoo barnaamijkan uu yahay mid xilligiisa ku soo aaday oo loo baahan waqti walba loo baahan yahay laakiin waqtiga maanta la joogana si gaar ah loogu baahan yahay insha Allah waxaad haysataa 40 daqiiqo 40 daqiiqo kadibna waxa weeye waxa ugu gudbi doonaa akhyaarta meeshan nagula jirta webinarka inay wixii su'aalo iyo aragtiya ay soo gudbiyaan sidoo kale waxa jira akhyaar fara badan oo Facebook-ga si live ah noogala socota iyaguna wixii su'aalaha si qoraal ay nagu soo gudbin doonaan marka doctor soo dhawow the stage is yours. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdi Wali adiga iyo akhyaarta kale Dr. Cabdikariim waa garta wajigiisa inta ii muuqata iyo inta kale in naga daawanaysa baraha bulshada iyo live ahaan inooga daawanaysa mataqaana caalamka dhammaantiin salaamta islaamka ayaad ku salaamantihiin oo ah nabadgelyo dushaad u ahaato marka laga hadlayo isku dhac iyo khilaafaad waxaa u basida ama dhinaca kale nabadgelyo iyo mataqaana amni marka islaamku ma dee laba qof oo labadii qof ay kulanta everyday life mataqaana interaction ka waa wax aynu isweydaarsanna assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh tabigu waa sida uu sheegay walaalkeen mataqaana Cabdiweli waa hordhac weeye isku dhacyada iyo qaababkii xal mataqaana loogu mataqaana raadin lahaa weeye khaasatan arrimaha Soomaaliya ayaan mataqaana eegaynaa oo aynu mataqaana kasoo jeedno Twitter-kaygu kaas qofkii raba inuu la socdo waxyaalaha kubantiyada aan sameeyo oo dhinaca dhaqanka iyo la xiriira nabadaynta iyo xalinta khilaafyada halkaas uu kala socon karaa dhinaca waxaan walaas ka saaraa baryahan maamahyada Soomaalida iyo doorka ay ka ciyaaraan mataqaana nabadaynta gabayadana insha Allah ay ugu xigi doonaan haddii aan maqalin qofka aan maqalin aan ii sheego Cabdiweli adiga de moderator ah si fiican waa ku maqlaan doona sana waa intaas inta aan ka soo gudbo nuxurka waxaan isku dayay af Soomaali oo qeexan inaan
aan mataqaana ku hadlo marka qaarkoodna carabi ama english mataqaana waan xigelinayna waxaan fahansanahay labada luqada dadku da'yartu inay si fiican ay mataqaana u yaqaanaan marka muxtawaha ama nuxurka fashaqeenna maanta waxa weeye inaynu balqeexino waxa la yiraahdo isku dhac muxuu yahay xadgudub muxuu yahay fragility nugul mataqaana nugeyl ama jilicsanaan mataqaana maxay tahay sidoo kale asbaabta keenta isku dhaca inaynu mataqaana wadaagno wax iska weydiino marka anyway muxtawayaadku ama nuxurka aan ka hadlaynay waa sidan fragilitygaan maraynay nugeylka iyo asbaabta keenta isku dhacyada waxaa kaloon fiirinaynaa faa'iidada ku jirta isku dhacyada faa'iidooyinka ku jirana inaan isla qeexno waxaa kaloon fiirin doonaa haddii alla idmo qaabka processka ama mataqaana habraaca ama geedi socodka loo xaliyo isku dhacyadan fiirin doonaa haddii alla idmo waxaa kale inu eegi doonaa ama aan kusoo khatimaynaa su'aali iyo mataqaana faallooyin okay inta badan tababaradeeda waxaan ku bilaabaa muuqaalkan waxa uu ka tarjamayaa ama culimada cilmi nafsaaniyiinta psychologist waxay sheegayaan ama ay nabareen qofku markuu ka qayb qaato tababar ama dood iyo wadahadal xaaladiisu sida inay noqon laba usbuuc ka bacdi waad u jeedaa qaybta ugu sarreysa 19 ayaad ka xasuusan waxa aynu aqrino marka waxaa tahay passive bimacna waa qof aan sameynayn interaction ka ugu hooseeya haddaad fiirisana 19 waxaan ka xasuusanaa laba usbuuc ka bacdi waxa aynu afka ka dhahno iyo waxa aynu samayno macnaha waxaweye waxaynu la samayno interaction ama tafaacul inta badan waan xasuusanaynaa qof waxaa tahay ka qayb qaadanaya wixii oo hawsha ku jira laakiin mustamic kariim haddaad tahay oo falgalkaagu uusan really xoog badnayn waxa aad ka xasuustahay wuu yaryahay because ma aadan samaynin mana aadan ka qayb qaadan marka waxaan uga gol leeyahay macalimiin baa idinku jirta qofka macalinku wuxuu jecel yahay dadka wax la wadaagaya ama qofka hawsha fududaynaya inay ka qayb qaataan qofka inuu isku dayo somehow qaab ama qaab kale inuu mataqaana uga qayb qaato marka su'aalo la xiriira darsiga ayaa inta badan aan soo jeedin doonaa aan soo bandhigi doonaa marka qof kastaba si kooban inuu uga qayb qaato cabdiwelina wuu noo fududaynayaa qofkii su'aal ka dhiibaynaya ama meesha su'aalaha laysku weydiiyo mataqaana kusoo qoraya taasna waa arrin kale oon soo jeedinaya okay introduction ama hordhac cilmiga la yiraahdo peace buildingka sidee buu kusoo bilowday iyo conflict resolution ama xallinta isku dhacyada cilmi ahaan ama as a discipline takhasus wuxuu soo bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka iyo si cilmi ah oo jaamacaadka mataqaana lagu darso oo koorsooyin lagu bixiyo uu usoo bilowday asbaabta keentayna waxay ahayd dagaaladii dhacay ka dhacay mataqaanayay telefoonku waxa gayga raalli ahaada cid kala qabanaysana jiro dagaaladii ka dhacay mataqaana wadamada reer galbeedka ayaa mataqaana keenay kabacdi wuxuu noqday koorsooyin lagu qaato mataqaana jaamacaadka lagu qaato iskuulaadka lagu sameeyo master lagu sameeyo degree waxaas dadkii bilaabay haddaad fiiriso waa dad ku lugle arrimaha diinta ficlan diinta christianityga diimuhu waxay aad isaga dhow yihiin dhinaca naxariista iyo mataqaana nabadaynta bini aadamka iyo waxaa la yiraahdaa tacaatufka iyay diimuhu inta badan wadaagaan marka dadka ugu fara dhuuban oo kasoo shaqeeya cilmigana soo bilaabay dad waxay ahayeen diintan christianityga ku abtirsada laakiin markii dambe dad kalaa soo galay sida ninkan professorka caanka ee la yiraahda mataqaana Johan Galtan oo norwegianka ah oo caana iyo kabacdi takhasus buu noqday jaamacaadka lagu dhigo cilmigii secularka soo galay dhaqan kastuu galay ruutkiisii wuxuu ahaa dhinaca diintu la xiriiray laakiin wuxuu noqday takhasus caam ah okay taasi waa intaas inta haddaan kasoo gudbo xallinta khilaafaadku ama xallinta isku dhacyadu waa wuxuu
بين آدم كنت سوجري سوجري واحد وما تكسبه وحيلة إذا قابي وحيدة وحل لسته نقصوا ما لهن حير ججبان لين هاي حير بان لين هاي علماء الدين تفقق يا وتقنا وحكم جري أي قال آدي جري وحكل ساري جري ضد حكماء أما لو قلت لي أنا وحجر ديه نقال لا وي كل ساري جرين مركا فعلا قفك هدي أصلا برنن نقن كيسة يا فاليو كيسة يا دين تيسة يا مش وكسو جد وحل جرا دو indigenous approach أصلها مش هتكسو جد وتدك سي وحكو حلين جرين هذا دم برن لكن تخصصا عصب أتسو من جوريسو إنت جامعات كوسو بحدو أما ما صرت كوسو سميس PhD دبعت بدن لكيني كرتا وحن نغنى سائنا تسو من جوريسو نقم كله هي حضارات كله هي فكرته كله وحقصة قصة لا اسمي فكرس في إذا بدن على قصو قادم لكن هدي أديكو روتس كاجي حدود هذه أسا أدن أقولن وأدن كده لسي كريم ريلي مشاكل كذا أي متقن هذا مركات هالسنة أربعة بي متقن إجتها هاي مرك قف كير وارمها إنه كشة قي أصومالي أه وحالة جام مارمان أه من هو برتوس ومارد وسوي حكو حليان حالة جام مارمان أه وحيالها عمدة وعم تيرر كقاب كسومارد وحو حلي ست دينت يلقن يجبيه ذي متقن إنه أي جرح قاعدو otherwise هدي أصلاً سوغان لهن خلفيات كانتو جامعات وغا صوبح وصومالي اللي يمد أف صومالي نكو هاللي قفو دموقالهان اسك صومالي أوي لكن معنى أهان كقدسين متقانا أمدى أيو متقانا نغونا يا انت هدانك سو قدبو نين عانا أو مريكونا اللي رادا بروفيسر مارشال متقانا فاسنبيغ يا وحو كتاب كيسا كوب اللابي اللي رادا Non-Violent Communication قصة في عانا كنتي سو جيدي تيوحا ويري نبا فريه وحوقات لما ينال كينا أو جد عدة أكتيسة لكن مجدية هذه النما نكي وكسر تجمعش فريه وقت ماي وسوء هذه ماش نلقى الحي بنان كحي بركه القاسة وحاله القاسة وحكر لا دينية بليس كي بقى ويجيت وحده هني هو محاك وقول عيسي وحجران والله وحير فراء قط ماي فراء حجابه كقط ماي مكسر الحجر ليش مبدي جيت كهستيس أيفره يقدر من مركز وحو حيوي دي بليس كي هدي وهالكاس كقدر مود وقتها مبدي جا حد كسر جريسة ما تكسر رادسة ماشان أحلى ماشان نلقى وصل كقدر من بوا مكسر الحجر سوت وحيوي مش راسي ملو حلا قارك يا ما هضنت وحما أركا لكن ماشان نلبى لذا يفتين لذا ما ملو حلا قارك كرا marka aan su'aal idin ku soo celiyo xikmadda ku jirtaay ya qiyaasi kara ninka furaha ka raadinaya meel uu san uga dhumin wuxuu og yahay inuu san meesha uga dhumin meesha uga dhumin uu ka soo tagay marka waxaan uga gol leeyahay arintan hadaan la xiriirino oo ah conflict resolution ama xalinta isku dhacyada ama mushkiladka ama nabadeynta yaa isku dayi kara مقصد كل جله الشيء كذا سكوبان يا إيش anyone who can try واحد قلط يسحنا مجرو أخبر لي نعبوك إيجي كذا مركز علمي قبل شذا للدراسين يا قلط يسحنا ومن قانو قفبا ما تقانا لين عجوني يحكي إيجي كذا مركز يا سكوبان إيش بدي كذا شيء كذا سنح كذا يدل عدد بروني سو جدا سو هذا unmute ده هالك مركز دمنا هنا مكاس mute كاي لاو Okay, can I try? Isku day karari. Fi'lan, ha isku day. Yes, waa waxaan soo jeediyay Soomaa. Okay, arin waxa isleeyahay wuxuu rabay in la arko. Haye. Magarisa soo raadinaya la arko kadib la dhaho la wareesto kadib xal loo raadiyo meesha mugdigu ka jiro. Si collective. Ah, good. Marka adi dhinacaana waliga ka eegin baad ka eegtaa. Macnaa in la caawiyo ninkii waa baqay meesha waa mugdi. marka attention murad sidii silva with support okay good ma fikrati aan si aan aad ka eegto iga maqan aya kale ya isku dayo kale ana isku dayo haye ustaad isku day
marka hore waan in salaamay aniga waxay la tahay laba angal labadaba way kam way uu ka raadinayay waa mid koobaad wax la yiraahdo xal in wax la raadiyo oo wax la baxsiyo oo maxaan ku yiraahdaa ay wax maqan si kasta in loo raadin karo in baxdiga arinta in wax la soo saar in xal la raadiyada dhankaas tusaale ka ahayd baan isleeyahay dhanka kale waxa weeyaan afwan tii kale way iga dhuntay ka socda dhimana waad soo xasuusan okay haddaynu soo laabanno siyaaqa ama somali context yaa application ku samayn kara oo fiiri kara dhinaca soomaaliya xaaladaheeda isagoo qisadan eegaya any attempt anyway an anigu idin ani hal mar hadaan ku socdo haye dhanka kale waxay noqon kartaa in cashir khaldan laga qaato oo ah waxi meel uusan wax jirin haddii laga raadiyo oo maxaan ku yiraahdaa markii wax la raadin meeshay wax jireen inaad wax ka raadiso iyo meel ayna jirin inaad ka raadiso labada unbay noqon marka inuu tusaale tahay waxi dhan uuna jirin yacni in wax laga raadiya inaan la helin camal oo kale cashir dhankaas kale way ka noqon kartaa soomaalidan xoogaa way noqon kartaa Yes, exactly. Arrimaha Soomaaliya marka la fiiriyo iyo dib u heshiisiinada inta badan waxaad moodaa meesha halka laga raadin laha lagama raadiyo meelo kale inta badan laga raadiya markay way adag tahay waxa rootskiisa iyo meesha jiro dhibku haddaan laga raadin ood meel kale ka raadiso oo adiga ama kuu fudud ama asbaab kaleeto way adag tahay xal inaad garto waa ka soconayn okay good su'aalahan qof kastaba ha ku sameeyay reflection ayagana aynu wadaagno intaan aynaan u gudbin anigu waxaan idinla sheer garaynaya ama aan soo diyaariyey muxuu yahay waxa la yiraahdo isku dhac marka la fiiriyo siyaaqa soomaalida ama duruufta soomaalida isku dhac muxuu ka dhigan yahay su'aasha kaloo ku xigta waxaa weeye violence ama xadgudub soomaalidu maxay u taqaanaa xadgudub su'aasha saddexaad waxaa weeye farqiga u dhexeeya muxuu yahay isku dhac iyo mataqaana xadgudub su'aasha ugu dambeysaayo waxaa weeye wax mataqaana tusaale ah oo xadgudub ah ama isku dhaca oo yani deegaanada soomaalidu ay degtee ku yaqaano geeska afrika ku yaala ama qurba joogta ama wax tusaale ayaana siin kara qofku miduu rabu soo qabsan karaa marka ayaa isku dayaya afartaa su'aalood in qofku midii u sahlan inuu mataqaana isku dayo nala wadaago sida wax u arko weliba soomaaliya aragtida soomaaliya isagoo qofka ka duulaya yani soomaalida maxay u arkaan waxa la yiraahdo isku dhac muxuu yahay xadgudubse muxuu yahay farqiga u dhexeeya isku dhac iyo xadgudub maxay kala yihiin waxa tusaale ah of course maalin kasta soomaaliya wax xadgudubaa ka dhacay ma ognahay laakiin wax tusaale ah waxaan u baahannahay just qofku tusaale markuu keeno dhowaanna sheekadii kuma adkaanayso adaa waa isugu halmaamayaa yaa isku dayaya intaa inuu midna soo qabto afartaa su'aalood anaa isku dayi karo ustaad maxaan dhihi karaa conflictga soomaalida waxay u tahay tusaale ahaan in isfaham waa labada dhinac inay wax rabaan ay wataan ay wax wataan laakiinse isku fahmi waayeen violencigana waa tan oo loo bedelay dagaal loo bedelay ama gacan laisku qaado ama xabad laisku qaado farqiga u dhexeysa labada conflict violenceka waa in qori laisku qaato ama laisku dagaalo dhanka kale ay tahay keliya fikrad ahaan in lagu kala duwanaado conflictka examplena waa aad bay u badan yihiin dalka markaa u fiirino oo maanta waa ku dhex noolnahay iyo dagaalada dhacay civil warada tusaale u ah conflictigana waa dhibaatada maanta doorashooyinka laisku afgaran waa ay tusaale u tahay isleh good ya haddii qofka wax la yiraahdo sucaad ba markaan gacan intaan u taagan tahay absolutely ya weliba dumarka waa inay qayb ka qaataan muhim tahay soo dhow ma ku maqlaysaa harta mise ka socona marka ma maqlan okay great waxaan u malayn si fiican buu u dhigay doctor cawil baa kaaga dhex gala cawil ha soo dhowo adigana cawil baa
السلام عليكم ورحمة الله دمانتي وأنا سلامية. هذا فكرة ذيك اللي بتو كونفليكتية أم إسكودعة. طبعاً دقن كستالة مركي لقى إسكودعة وح إسكود معنو نغاني يا سام قياسيه. وأحكي ماله كلا أرد تدور شو كبس جريسن دنا أما هر نقد دنا خاصة أما هن نقد دنا سايت إعلاد هاي أما هن نقد دنا قرن دنا خاص هدي سكود عصن أو كسور شيء ده هدي سيدا يتعلو واجي وياه أو كومبرومايز أم حل عجار وياه وحي كين يان فايلنس وفعلاً سيجي نقوم كرئيس ديكتاتور إن قحط أو ضدك إقحام أو لبعتري أسي جود بلاراته سومالي هدام تصارن وسقاطه واحد حصتان لعده جود بيسي أو لسكو أركض وأنا هشذي الله المستعان دور شدة تصالحان والله وهاللي والله كر أركض وأنا هذي كدي كونفليكتيو كده شيء ماشي كونفليكتيو لسكو بدل فايلز oo gacan baa la iskula tagay waxa sanna marka conflictiga iyo violenceiga xiriir fiican ba ka dhaxeeya waa midba mid kale iyo sabab baan dhigi karaa fantastic I think inta sanna go filan marka definition ka sorry yes ya hadla ya asha hadra yesu aad waxa ku dars sad ma siinaa asha absolutely yes That is fasted. Hello, my center is that. Wallow and Mirka Horga Antagi had any yara wad Mishkola or Kusan Nogde. Wahomalene in Sala Udmis Hayan and Skudaha Eo. High Skuda Mahuya Hai had good of Mahuya Hai, Fertigalabada out the Haya Mahai Kalayhin to Sala Hana Yanushi. Anigasan Yani Slay Hai Hantida. Iskudac iyo isku dhac waxa xadgudub sax way gudub sax yab xadgudub iyo isku dhac maxay kala yihiin waxa isku dhac waxa dhig karna wuxu dhaxmar kara la waxa isku baawar ah yani siman oo kala buu dhaxmar kara yani oo isku dhici kara han noqdeen waxa isku dhacayaan xuduud ama dano gaar ama dano guud dano han noqdeen laakin xadgudub waxaan aaminsanahay ma fikrada haanteeda walaba oo wax oo wadahan iyo buqalahan yani aan sinayn ama aan isku awood ahayn yani had gudub sida ereyga laga dhadhansanayo wuxuu u muuqanaya yani cid lagu tacadiyay tacadi oo kala meesha imaanaya right fantastic ama sidoo oo kala imaanaya saas aaminsanahay aniga yeah fantastic you did well adiga iyo intii hore hadashay waxaan si fiican aad u qaxdeen marka waan wadaynaa maadaama darsi uu naga horeeyo khilaal al-mutaqana markan jeedinayo hal qof laba qof markay su'aalo ay ku darsadaan ba hadana waan wadaynaa su'aalo kala iman doona marka conflict waa sidan qeexitaankiisu sidee u qeexaan reer galbeedku waxa weeye waa is mutaqana afgaran waa ama inaan la isfahmin ama disagreement waxaad rabtaa dhe laba qof ama laba kooxood oo fikrad ahaan ku soo kala horjeeda ama dani iyo masalix soo kala horjeeda iyo ma taqaana wixii lamid ah weeye conflict marka la yiraahdo marka conflict ama isku dhac anigu weydhaa waxaan adeegsadaa isku dhaca dadka qaar waxay adeegsadaan khilaaf marka khilaafku ma guda weyna isku dhaca guda weyn marka isku dhucu waa wax dabiici ah natural and also ma taqaana waa waxaan laga fursanaynin waa wax had iyo jeer dhaca ninka iyo xaaskiisa oo wada degan uu ka dhacaa qoyska xubnaheedu ka dhacaa dadka wada shaqeyn dhexdooda ayuu mataqaana ka dhacaa Soomaalidu waxay dhahaan dhibkiya carabba isugu dhow waa iskhilaafaan ama waa isku dhacaan marka kaasi waa tacriifka aanu arko ama qeexitaanka mataqaana conflict marka waa caam asagukiisu weeye haddii la yirahdo xadgudub ama violence waxa uu noqonayaa waa ficil ama hadal lagu waxyeelaynayo bini'aadamka adii xadgudub waxa weeye ama gacanka hadal iska dheh ama aflagaadi iyo cay iyo staan qof bini'aadam loo geysanayo kaasa waxa la yiraahdaa violence marka nin caana oo iskoolayska aqoonyahannada peace building ugu caansan oo la yiraahdo professor John Paul Ladera wuxuu yiri xadgudubku waxa weeye
وقاب دقنك قف أودي وايي إن مسكح ديسو أي صوري ستا أما أي كنتو وحال أه وانا هنقع عنك هدل عني قفك هدي مال أول كيسة إيا مسكح ديسو أي صور ديران ديرمو إذا إباتة دهور تالا إيا حالة دهور تالا إنو حالك لكينو وأرك حالك قدن بيئين ويهيك عنك هدل أما حبات قادو أما أفك أوكلاته إنو قفك عايو كاسوي متقان حد قدب لكن وحاني ركون فلك تسوى اسكو دعم باني واكل قد سنان مصالح يا متقان فكره دو يدنا سو كل هرجيد مركا ميشا وحا لغا فهمي كرا كونفليكت و خو نكون كرا فايلنس انا و نكون كرا حد قدبكو وا قيب كميدا اسكو دعه لكن اسكو دع كاستا يا حد قدب ما قديم مثلا لبد قفاني عبد ويل هدا فكره كو سو كل هرجيدنا لكن أنا نس عايين أنا نس في لقادينين أنا نس حمانين لكن فكرة ده هنقوم بأكله جد سين بالإسلام أما الله بكو حوت هذا اللي سوق عن قادين لبعتنا اللي سوق يشرين نقف كان غير دقيس ينسب كيس هذا وحبك الشيء جين لكن وحي بد مدوى بيش جركاس واسكو لعوي لكن مركي قاعد اسكو بدشو مركز ويا حد قول أوكي هذا بككو بعده اسكو لعه وفكرة هكلا قدسن يا مصالح هكلا قدسن يا دنا هكلا قدسن هدي لما رين ويحل لكو هبون محي اسكو بدلي كران وحي اسكو بدلي كران حد قدب ودمدو با متقعنا إيمانا يا والا كلا شاكين عي يا متقعنا وحا إيمانا سيسن في لقادين مكا وحا إيمانا يا ماشي إن متقعنا او يمادو حد قدب إنو يمادو أي متقعنا العكر مركز ضوء حصوش جاي يسقده عو أو واحد متقن الدريعية أو أن لقفر سنين حليك الصور دعاء حليك اللي قد سمو دعاء نيلك اللي قد سنو كدعاء هذا السؤال بان يكسر علينا يا سومالي مركز نفيرنا سومالي بيرسبكتيف سي لبعض ضوء حان لبعض ضوء يسقده عو حليك السنو دعاء حليك اللي قد سن meela kala gidsan oo ka dhaca magaalooyin kala gidsan gobollo kala gidsan oo ka dhaca hadaba Soomaali ahaan sidee baynu xal ugu raadinayna wax maalin kasta dhaca sano kasta dhaca saacad kasta dhaca hadana meel kasta ka dhaca oo isbedelayo sameeyo transformation iyo change qaab ugu wanaagsan xal ugu raadin karo yaa ila wadaagi kara idinku hadalka soo koobaysiin wax la jaan qaadi karaan u baahanahay qasabna وأنا هاي اللي يراه الحير كي بقول سنة كهر راح لقوا حكومة لقوا حكومة يا حير فاسي الله جاب حل اللي يسوي حلي لكن هذا حل جواز بدله مركم حاسمين إن لسان الله جان قال إنه يسبدل كمشاكلات كأيو سكون عيادة حل من خادين أيه سكون ذي كرمشاس أستاذ دان وأن كهر مرة يب أنا واحد أسلية هاي إن وإن له لا set of rules ama shuruu in haday in community meel degan ama degmo ama xaafad ama magaalo wax u dagsan ay u tala galeen inay mataqaana ay ku xaliyaan in wixii arimahooda iyo dabcan cidii fulin lahayd in shuruucdaas awoodi fulin lahayd fantastic that's really great point institution in lehelo iyo dad mataqaana wax saaran that's good yaa dhin xakale kiya wax kale ku daraya oo si kabaya dhin xakale ka eegaya Yusuf Sodo يا مرحبا يا عبد يوسف يوسف عبد الشري بقعدت وتاقنت اوكي بشير هذيك ورمك موت كسكي قاد بشير وما تنتهين وحان سلا هاي سيدا عن حالك اوهر هادين اينو laba siba waa hal dhan kama fiirinayno waxan dhacdooyinka maalin kasta dhacaya san xal ugu raadinayno waxa weeyaan markay ka hadlayaan culimadeena fiqiga laftoodu waxay yiraahdaan arintu laba mid bay noqon kartaa waxana waxay dhahaan waa naasilo wax cusub weeye soo af Soomaaligana ama haajo ugu ba inkastoo dhahaan lama arag laakiin waa wax aan hore u soo dhicin waxan maalin kasta dhacaya ay qaybina waxay noqonaysaa wax looga qiyaasan karo ama asal ahaan loo soo xaliyay oo wax ka dagsan yahay waxaynu taa u la noqonaynaa qaabka ay u dagsan tahay iyo maxaan ku jiraa sharciyada hore lagu soo xaliyay baynu u la noqonaynaa
هدي أي مد قصبت هينا سدا هذا ماركتي مؤسسات كاس وعبدول الشيعي وكلته هي عند institutions ده أنت أو حصارن أي حل حل كنا لش ويسلس عن هيا عن challenges كأيوه عقبات كأي عندي باتوين ويسلس عن هيا مركت مد كستا قصبة ما أنت نسوى جهدنا مركز عن جو أنك جارينا ضد كتخصص كأولى أيا أنا كسو صار أيا شو لقول نغمة وين بس أنا ربي تخصص أوكي سؤال بعدين ويدي سؤالي ده ويست وين جرين علمي كان عصري جدا خاطير تاني هوسبيتال إن أنت نطق أنا لبنان ضد أفتهنا أفتهنينا ودوادنا ويل هانجرين ضد معلمينا وحبرنا ويل هانجرين لكن do you think قرن جن لو جرى ما أنت ضد كي قابل دقن هانا وحكد وين جري oo really aan tababar qaadan isbeddel badan aan noloshooda ku dhicin iyo dhaqankoodii ama macallimiin aan jaamacad ka soo bixin iyo kulliyad mataqaana kulliyad tarbiya oo macallinimo loo tababarin ama qof aan lawyernimo loo tababarin oo shuruucda iyo qawaaniinta adduunka iyo kuwa maxalliga baran miyey qaban karaan shaqada lawyernimo ama macallinimo ama dhaqtarnimo su'aashu waa maayo su'aashu waxa weeye أخاطير تاني هر تراديشنال كهيدا قفكا ما دحد جبين جري مركو جبان تي كلا جاه حك سسائر جري أما سكود وين جري ظروف تاك فوق صبت لكن هذا أخاطير من نقوم كران أني مو وحيكون نقوم كران أوكلية إنه للسواكبة أو سان شيء جاي وحي هري له هيستي وحلو بيس كرايو لكن إن الجامعات كصباحان تخصصات مطقع عالمية أيقاتان كرسوين لوديرو لكن حديثك أها أطلب العلم ولو في السين علم جميل كسته لجرات سد الحكمة الحكمة ضالة المؤمن فهو أولى بها أن وجدها مركب تخصصات إن لها لواي أنا هو حوية إبعتد ما دام إيش بدلي شو حد يجر حلك إرادين تي ريزولوشن كده وإيش بدلا يا وكل جان قادة يا إيش بدل كاس بشير وبنتي في عمر شجع وحاجة وأوجب هذي أوجب تهاي حل أوجب له بهنيه حاجة وأوجب أوكي marka xal waxa loo baahan yahay la jaan qaadi kara adigoo ka faa'iideysanaysa qiyaasaan wixii hore u soo dhacay ama xaajada istaad ku sameeyaynaysid marka yeynaan aad ugu waan ka soconayna wali waxaan ku jiraa definitionadii ama qeexitaankii baan ku jiraa okay solution macnahiisu waa sidan waxa weey waa process ama waa af Soomaali waa geed socod ama habraac lagu xaliyo mashaakil ama dhibaato ba taqaan marka taagan ama lagu la tacaalo حالات أدق أي حال اللي راه دا مثلاً solution هنك سوقاتي دشين اللي رجع مشكوك قرن resolution ويكل جسين resolution وحوي وقوان لجاري والصو صار يصير أخن الله صو أفجر سال أهان قالها من نمط قرن ليها أو تدري اللي بعدين في صو صار يكون من مقدشو هاي صو صار resolution هاي صو صار لكن process ke ay ku jireen iyo meetingada ay kulmayeen ilaa adii kasoo bilow ma taqaana doosmareeb intay ku intaas kaasi wuxuu aha solutional raadinayay laakiin markii ugu dambeysay waxay soo saareen qaraar resolution okay waxaan soo laabanaynaa waxaan aadaynaa fragility ama nuglaan ama nugeel waxaan wax arigu nugul yahay la yiraahdaa waa xaalad waxa weeye si dib yar waxa lagu burburin karo ma taqaana ama wax lagu geysan karo ayaa la yiraahdaa ma taqaana fragility fragility lama taqaana waa sidaas way ma taqaana macnaheedu hadaba su'aal baan idin weydiiyay what's the Somali society fragility nugeel ka mujtamaa Soomaaliya adigu fiirinaysid waxyaalaha ina soo maray waxaan rabaa hadal dheer looma baahna qodobo koow laba saddex inaad ii sheegtaan fragility ga waxyaalaha ummada Soomaali inay nugushahay ku tusinaya maxaa kamid ayaa isku day kare nugeelkaas ama دبع ضعف قاسي محاكمة ذي أسود هيك أركو الله بس أنا يا أخي كشيء يا صدق بنتي هاي حقول كان جوهر يا واحد ليه كرنا ما دام أو سجلين institutions أم هي أروح أس أرد أي سجلين أو هاد هذي نقطة عدالة هذي نقطة civil service كي المجتمع هذي نقطة rule of law كي institutions أرد مليهن number one good بركة institutions مليهن that real real fantastic هاي طلبنا واحد ذي كنا منهم بالشو وبيصير إن الاسكو حكومة هب موضوع عصرية وحنو معناها نقدر حيا conflicts إيو cultural differences هوري وشري
oo marka bulshadu waa kala daadsan tahay oo social cohesion adag baan jirin marka bulshadu way kala daadsan tahay dagaalkii baa kala shakisiyay shaki waxa kala jira dhufi of course ummada Soomaaliyeed ummad xukunku u hoggaansami karta waaye aad iyo aad si bidin u leh laakiin adeenan hoggaankeedina helin dagaal safayna soo daashay ummad kala daads marka waxaan ka qaadanaynaa ummad dagaal soo naafiyay waaye marka fragility nugeel oo dagaalkii uu keenay iyo kala shakinti wa point good trust ay mistrust waxa hadda iska dhahay maxaa kale sidoo kale waxaan dhigi kara waxay u baahan tahay bulshadu inay nagu shahay waxyaalaha sabay waxa kamida social economic level kooda marka dhaqaalaha dhaqaalaha iyo aqoonta heerka aqooneed ay leedahay waxyaalahaasna waxay sababaysa inay tahay bulsho aad ugu nugul oo dhibaatooyinka ay aad u saameyn karaan I think waxyaalihii essentialka waad sheegtay exactly mathala maamul wanaag inuusan jirin waa qayb kamida nugeelka ummadda Soomaaliyeed dagaal inuu mataqaanaa soo daashaday oo la kala shakiyey oo really la kala midoobaday oo boogaha in lasoo dhaliyay u baahan yihiin waa arrin kale hay-ado wax fuliya inaysan jirin oo ay daciif yihiin hadday jiraanna waad sheegtay dhaqaale xumo waxyaalaha la isku laayay inta badan dhaqaalaha kamida dhaqaalihii wadanka waa qani weeye laakiin dhaqaalihiisi mataqaana lama adeegsan waxbarasho mataqaana lama haysto shaqo ma jirto marka waxyaalihii muhiimka ayaa kow iyo laba wax kale oo uusan sheegin walaalka ayaa ku daraya haddii kale baan ka soconayna ayaa kale ku daraya oo go'anaya intaynaan ka gudbin isku dhadaya qofka af soomaali inuu ku sheego maadaama dadkana daawanayo soomaaliya jooga waan rabnaa inay kelimo kastaba ay fahmaan insha allah yaa isku dayaya ani atan isku day wax isku day oo kale haddii kale waxaan ku dari lahaa in bulshadeena bulsho dhalinyaradu u badan tahay isla markaasna dabcan waxay ku xiran tahay arrintii factorka dhaqaalaha oo haddana shaqo la'aantu ay badan tahay marka dhalinyaro 170 bulsho ay ka tahay dhalinyaradaasna aysan shaqo haysanin waxbarasho ku filanna soo helin marka arrintaasna waxaan isleeyahay waa arrin khatarteeda leh oo dagaal keeni karta ha waxbarashadii waa aad u hooseysa oon fursad loo helin inaan shaqana la helin marka ma ah ducfi ka imanaya mujtamaceena iyo bulshada waa nugeel ka imanaya xaaladda ummadda mataqaana la soo daristay oo isan helin dad hoggaana oo xaaladdaas ka saara ummadda intay fikiraan oo fikrad dheer mataqaana leeyihiin hadafkooda ugu badani uu yahay shaqo abuuris waxbarid dadkan heshiisiin boogahooda mataqaana in la dhayo hay-ado adag in la sameeyo of course dad badanaa isku dayay laakiin weli lama hayo fikraddaas aan mataqaana ka soconaynaa okay waxyaalaha the root cause mataqaana conflict-ka soomaaliya maxaa kamida maxaa soomaaliya maxaa keena waxyaalaha keena ama guud ahaanba in soomaaliya khaasatan eegno waxyaalaha keena isku dhacyada iyo rabshadaha hadda way isdhex galayaan anyway cunfiga iyo ama waxaad rabtaa xadgudubka iyo isku dhuci way isdhex galayaan marka qaarkood oo xadgudubkii haddii isku dhici la xallin waayo xadgudub buu noqonayaa marka waxyaalaha keena root cause ama asbaabta keenta deegaanadeena Soomaaliya inagu eegayna maxaa kamida qaar kamida waa lasoo sheegay waa lagu celin karaa kow laba ana bilaabaya haye waxay la tahay waxyaabaha keenahaya isku dhacyada inay mar walba dhacaan bulshadeena Soomaaliya waxaa kamida waxaan la yiraahdo scarcity of resources ma garanayo soomaali saan lagu cabiro yani mawaaridii oo daciifa yani ceelkii baa laisku dagaalahayaa daaqii baa laisku dagaalahayaa haddii dowlad sida casrigan hadda modernka loo yimaadana yani muxuu ahaa ilihii dhaqaalaha ayaa laisku qabsanayaa qodobka labaad aan isleeyahay waa muhiim jahliga ayaan isleeyahay qayb weyn inuu ka qaadanaya iyadana isku dhacyada marka qodobadaas ay ugu soo dhacay way badanyiina khiyaarta kalena bala soo galaa inta kala dhammaystiraan maxaa kalwaxyaalaaconflictsida aan isleeyahay waxaa kamida dadkeenan awaar ahayn ama waaciyiin ahayn wacyigu aad inoo ku yar waxaa kaloo isleeyahay waxaa keeni kara basic lifekii ama waxyaalihii maxaa kaabayaashii asaaska u ahaa bulshada bulshadu way gaajaysan tahay way dhibaataysan tahay aad baa loogu jira xaalad adag soo
هدي أي فونديشن كده سنان الله يبويران الله يسوا أنا وحشوك وبي تابعش وما شكل مكان يدتك يوم وعي بدن الحين. Good. We absolutely were أساس. أنا وحن كده إنها poverty poverty line. The poverty line. فقري. فقري ده. فقري yes. فقري يوم the scarcity of the resource. Yes. Yep. Kasna wajra. Yow waliba mhohay adalat dar. Waha ugu dar number ka wad wad. Adalat injustice adalat huma. Yes. Hey Ahmed. Ahmed Ali. Nino has lay hay wa daqan ka di kara o daqan ka marka fiirin eno qabiyalad di qabiil ka waxa simaana ya. Yep. So iyo jahliga of course. Oo intisaan warkii soo jiray dawladda anta jirtay oo dhalinyarada ay soo waxbarannin oo kuwaas dhalinyaradaasna soo weynana taasna dib ay keentay marka labadaas ay ugu muhiimsan sidaa aniga okay fantastic I think intii muhiim kad wala dabolay wala sheegay ana waxaan idin la wadaagayaa waxyaalo kale soo qorqoray laakiin wixii muhiimka ah deegaanadeena Soomaalida waad wad sheegteen waxa kamid ah midalan labada qof way isfahmi weysa isku dhacan ka duuleyna labada qof waxa hadalkii ma taqaana isku fahmi waaya wuxuu keenaa ma taqaana isku dhiciyo ma taqaana madmadow Soomaalidu I think ma mahay badan ay arrimaha ma taqaana ka tiriyeen ama xigmad iyo muftiye fara badan ay dhahay dhahan hadal waa margo kale dhinaci loo jiidaba ma taqaana waa u jiidnaa waxa kale oo ay dhahan Soomaalidu wax isweydiina ma xumaa wax isweydaarsi baad daran in labada hadal ma xumaa laakiin hadalkii isku qalluuciyo taasa ya qaab daran waxa kale oo su'aal tirada qof wixii la toosan qofna la tuurle marka la hadlay oo wallahi hadduuri hadalkiisa waa ila qallucna yusuf hadalkiisa waa ila qallucna waa wax fikradaha ma taqaana la xiriira ayay ma taqaana kamid tahay grievances midalan ama tabashooyin la kala qabo ya kamida waxa kamida fikradaha kala gadsan waxa kamida masaalixda kala gadsan dad danayaal dano kale gidsan wata marka baa isugu tagaan of course wal isku dhacaya isku dhacba imanaya waxa kamid ah igoob ama qofku inuu noqdo anaani inuu qofku raa asaga inuu noqdo ama asaga waxa ama asaga la siiyo awlawiyad iyo mudnaanta dadka kale way fahmayaan xawaye waa gadaalba looga istaagaya qofkaas waxa kamid ah fikrado inaga inagu badan oo real aan asaas iyo raad lahayn oo yaani qabiil dana waxa arkaysa xumaan loo saarinayo qabiil kale oo wanaag loo saarinayo qof wallahi hebel asaas waxyaalo wax stereotypes ama asaatir yaani quraankana wax badan buu sheegay dadana waxa arkaysa beela dhan oo la yeesay oo leelahay waa asaas weeye ama xirfooyinkooda lagu ma taqaana liidaya ama shaqooyinka ay qabtaan ama waxyaalaha soo kale aad arkaysa arrimo diineed ah kamid lagu kala gadsinay waxaan dadkeena ka taaganay kamid tahay mar waxaan xasuustaa ahlus sunni iyo qolyaha dhalinyarada shabaabku ay aad isku leen jireen waana wax diin la xiriira oo lagu kala fogaaday oo really sixunitii loo fahmay xadgud markii dambe keentay waxa kamid ah identity ama alhuwiyya af Soomaaliga waxaan u malayn aqoonsi ama hype identity qaar hype ku fasiraan really waa kelime aad u macaan oo jecelaysta hype marka la leeyahay identity way ku habboon tahay qaar isir bay dhahaan qaar waxay dhahaan aqoonsi waxyaalo badan ay dhahaan waa arrimo ma taqaana kamida okay su'aal kale aan hadda idinku soo laabaya idinka yaa ila wadaagi karaa isku daya wax fikrad ah oo yaani faa'iidada ku jirta waxa la yiraahdo conflict yaa isku dayi kara of course inaga dhaqa waxaan rooleynaa shareysi waxa la yiraahdo hadii laba qof is afgaran waayaan ama kama hadlay xadgudubku any time waxaan waa wax oo ma taqaana damage keenaya ama gacan ka hadal keenaya ama qof ay wax la aqbali kara ma laakiin waxaan ka hadlayaa isku dhaca aan xadgudubka aan ka hadlayaa marka anyway isku dhaco faa'iidooyin buu leeyahay laakiin Soomaali ahaan shareysana runtii pointiga waan ku qaldanahay dadku inay kala gadsinaadaan fikradahoodu kala gadsan tahay madmadow u yimaado la kala aragti gadsinaado ma aha wax la shareysto waxa in la shareysto u baahan waa un xadgudubka waayo markay gacan qaad u yimaado ama ay timaado taas waa red line waa meel aan fiili ahayn in loo talaabo laakiin
أنت أرنتوا أي تهاي سيدنا فقهاء ديني أو كلت إمام شافعي يري فكر كيجو وصواب ويحتمل الخطأ وفكر غير خطأ ويحتمل الصواب يعني فكر كيجو وصح قلدنا ونقنكرة فكر فقيقة كلانا وحاولنا إنه يها قلد ونقنكرة قلد إنه يها نورك لكن صحنا ونقنكرة وظاهرة صحية مرك هذا بفائدين ككجرة إسكودعة محاكم إذا يأيشي كرا يأيسكو دي كرا أنا سكو دي كرا ها هيا أخي go ahead وحانس ليه هاي ما ندو يعني وحيانا بضن بالغة هبلا حالي رأى مركي أي باتتي ما تحلي مادا هاي أوكتاي مركا وحي كنتا حلبي كنتا كونفلكتك حلبو كنا هاي وحاك لو أيضا اللي رأى كونفلكتك وحوكين كرا قفك أودي سيتو سيسا يعني مركز هو اللي معلك المركز هيك كا فلكسيبيل اللي توقف كان هاي كون فلتقى أيضا وحوك هنا عرقت عصبوك هنا فكرة يسوق كربيا مركز كرياتيفيتي إسكندا كرياتيفيتي كرياتيفيتي بوك هنا هاي أيوة هاس يعني سلا أي absolutely point يا مهم أشكي أنت إن حل الرادية كأنت كرياتيفتين هذا يا يا وحكة لك الدرجة كده حس علي يونس كعم بقول تاني اوكي يوسف عبد الشريف ها السلام عليكم اوكي حسن تفضل خير راليات برنامج الكرم العالمي مس ادي ادبا مهسنتين غودهان وحن اد ugu mahadcelinaya markowaad soo jeediya barnaamijka oo saxay mu soo jeedinaya xiriiryahan adba mahadcelinaya abdul asid hal jawaab oo kooban baran ka bixiyo barnaamijkaas ah conflict-ka ima sare samaahan horta xal ma leeyahay waa markoodo waxa weeye faa'iidada ku jirta waxaan ka bilaabaya maamaha Soomaaliyeed oo dhahaysa qeyl gardhaweysi wow ha marka qeyl gardhaweysi waxay ka dhigan tahay sala ahaan laba qof oo shaqo wadaag ah oo mid sareeyo ba si xogaa aan qurux badnayn wuxuu ula dhaqmay qofkii ka hooseeyay qofkoosay waxa jirta minis oo xaq u leeyahay inuu cabashka gudbiyo ka badi ways ba jira ay institutionadu leeyihiin ay ku xalliyaan arrimaha caasa marka hadii qofkaas waxa weeye uu weyga sax u raaco waxa laga yaabaa culayskii pressure-ki ka haystay booskiisa inuu meesha ka baxo shaqadii waxa weeye si hufan uu qabsado mushkiladii haystay oo laga yaabo inuu gurigiisa markuu joogo ka walwal jiray markuu ilmiisa la joogo ka walwal jiray in xal loo helo suurtagal marka xal in la helo culayska laga qaadan way ha muftaahu waxa weeye muftaah xalku wuxuu ku iimaanaya in qofku waxa weeye gardiibto oo dhaw ninkaan aan hanow soo dhex galo marka xalba iimaanaya kan waxa weeye wax dhibayna dhibtiisa la tusaya kan waxa weeye dhibanaha ahana waxa weeye xalbu helayaayo wuxuu gargaaro garabsa u helaya aad baa ma santii fantastic absolutely going to aniga waxaan ku jiraa ustadi waxaan ku jiraa waxa la baranaya waxa la yiraahdo conflict management ayaa laga baranaya qof waxa la yiraahdo conflictiga laana conflict kasta waxa uu ku dhamaanaya maxkamad si aanan maxkamad loo gaarin marka dadku waxa ay baranayaan sida ay u manage gareeyaan ama u maareeyaan conflictiga sida negotiation arbitration mediation iyo waxa la mid ah marka dadku markay ay maraan process kaas waxa ay baranayaan sida conflictiga loo maareeyo marka ana soo koobay absolutely I think you basically wala cover gray marka laga yimaado yes go ahead yes soo wala shay okay marka laga yimaado khilaafka iyo isheg maxaan ku dhaadaa labada qaybood ee sahay awoodahooda iyagooda marka laga yimaado marka banaanka la joogo yaani khilaafka waxa la isku khilaafay si sadxiya loo arkay ama waxyaalaha sadxiga la sheegaa laakiin on the desk marka la soo faristo umqiya la galaya soo waxa soo baxay tabashooyinka jidurka ama rootiska saxda ay ka iimaanayaan ba iimaanka soo baxaysa yes en taas waxay sahlaysaa marka in xal sax ah ama meeshi jihada tooska ahayd la aado oo la abaaro iyo markaas fududeynaysa fantastic that's great I think you cover it adiga waxaan soo diyaariyay wax ka fiican aad ku darteen marka anyways wa sidaad u sheegteen qaladaadka wuxuu soo saaraya isku dhucu wuxuu soo saara qaladaadka la galayo ayuu banaanka soo dhigaya qaladaadku waa la kala batsan karaa laakiin
هذا ركض ضد وحسيا أن جو حان لأن ضد كبير سكشطة يا مجرى نب وهل نعبسك السعودة والله كلا بتسنكرة كوه أما قف بقول كي بال 1995 يلا كره half لكن هذا يجي أني متقن مشاكل وكل كسعودة الله بدي نعب كسعودة لكن والله كلا بتسنكرة هذه مثلاً هل قف نبك وتوقف كليتان أمون الشقة كلهين ما بدأ عيبه قف كانوا متقن offender كا أما نبك بيسين جاي هدي وصل لنا على الرياكشن أما في الردي وصل هليني وحوى اسكبا بعيا مركا كوبات وحصو صار يا وحو مينيمايز جرينا يا متقن قلادات كفي يوجر كبيع لها يا مستقبلك سيدوك لو حصو صار يا قلادات كلا جلو مركز سي مستقبلك لو قد يرادو والله سو شيغي هل ابورنيمو ايو متقن كينيا حرف فضع وسب يو قاب السب مشاكل كلو لا تعالو يا لبران وحيبها أنا عرفت المتقن الحاجة أم الاقتراعات ميهدة necessity is the mother of invention يعني هي حاجة ذي ظروفته أيضا أقف ككلك متقن creative هل أبور أيضا متقن نبرتها وحائما يا وضع شقين ريل قتل إرادتك وإسبرنا يا ما تنكر الإسكويمة يا الله وضع حلي marka teamwork skills ala yelanaya ama wada shaqeyn iyo really ima taqaan isbarasho wada xiriirka iyo wada hadalka ayaa sare ma kacaya okay su'aal baan idin weydiiyey waxa meeshan ka muuqda ayaa ii sheegi kara waxaan muxuu yahay xujja idin hortaal qasifa amal arka asxaab sadax wax walxood oo kala gadsan laakiin isku mid ah way yaa waxaan rabaa dhaqankii rootskiisiin in wax la iska waydiyo marka in la isku dayo weeye in wataqaana wax laga ogaado haye isku daya ya halkii oo I think inuu yahay waxa iga maqan masalla baalka garabka saaran afkaaga aan lagu qabay masalla waa thank you absolutely you got it masalla waa masalla sawirkiis mudan raadinayay masalla maxaa lagu qabtaa yaa ila wadaagi kara macnaha aan ka wado marka peace building laga hadlayo xalinta khilaafaadka iyo bal xiriirka masallaha aanu keenay maxaa kamid sababta maxay tahay yaa isku dayaya masalla yaas waa la sheegay masallaha maxaa lagu qabtaa hadeen xageeb inoo jeediya marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka waxaan isleeyahay waxaa loo keenay waxa loo keenay baan isleeyahay wada in geed hoostiiba wax la fariisan jiray wax lagu xalin jiray maama aragtida ahayd oo in la wada fariisto khilaafku inuu wada fadhi ku xalismo oo wada fadhi wax la isugu yimaado taas amala loo keenay isleeyahay saas loo keenay meel kasta uu ustaad waa la fariisan karaa Soomaa innaga dhaqankeena innaga ka Soomaali ahaan dhaqankeena ayuu asal u ahaa marka dhaqanka Soomaali baa asal u ahaa yaa dhinaca kale ka eegaya yaa isku dayaya anuu dhinaca kale ka eegaya waxaan oran lahaa masallaha maadaama uu yar yahay dadka in ay masallahaas wada fuulaan oo haddii ay wada fuulaan yaacni way wada heshiin karaan laakiin dadka aan masalla aysan qaadin gar kuma heshiinaya sababta masallaha maxaa lagu qabtaa in iswaydiino bal ay lagu tukadaan hal lagu tukadaan yes waa lagu tukadaan masallaha lagu tukadaan okay halka ka bilow peace building iyo nabadaynta ma taqaan kaso bilow masala waxa lagu qabtay waa tukasho waxa weeye waa ruuxaaniyad haye dheen cabiiski la aado haye hadii aan wax yar anigu aan fiiridada ka dhiibto arintan ustaad waxaan dhigi karaa marka xal la sameeyo waxa laga marmaan in hoggaamiye la helo inta anna waxaan ku jiraa waxa ay conference marka ma garanayo haddii ina meesin kala sida ay la tahay waxa weeyaan markay la rabo in wax la xaliyo oo si guud loo xaliyo waa in ay jirtaa wax laga mideysay mabda laga mid ama meel loo socdo oo saldhig ama gun u ah sense line haye soo masalaha tani maadaama ay tahay arrin ruuxaani ah oo adoonka ilaahay ka dhaxeeya waxaas leeyahay waxa uu cibaara ka yahay arrintaas oo la xalinayo in maxaa ku raadaa ay jirto yani dadkaas meel wuxuu yani I don't know how to expel. Yeah, all of you mataqana dhinacyo kale gisanad ka eegteen oo xaalad fiican aad soo kordhiseen anyway masalahan mid kaan hadda aan dul saaray waa u jeedan Soomaa mid kamidowga badan oo geeska ah kaasta adiso shan boqol jirta
شن بقول الدراما صلها سي وحال لقيها لها متحف كودن كان UK يا لقيها لها متك لحدا وعسبي هاي actually لبده جيس لبده حبه وكله جرته شن بقول السنة جيران حلقي استعمارك وتجي قبل هذا سومالي لاند وقوي يي متقع نسوق هذا كبعد وحال لقوا قياس أي كيس وحكوا قياس دي أقل بلقوا قياس جرة دتك جيولوجيا ده برتاي قلنا مرت كيلا كبر كوجي رشن بقول السنة وضن ك UK بلقيها لها أول مرة إني سومالي بديه دين لقيها لي حندقي سنة شفتي نبضين تعرتا كبيدي يوحي لقيت لي وحي inspiration كي كاني basically أصل كيس أنا رأينا متقنا كفيرة فركان اللي يرد محمد قاعد حايو وشرب يجروب قمت قنا تريا أنا ولا إنديجان كان بنادري إنه كسر جيده يا وحاكم إذا شفت يا عرتا سوانتي وكتري يا وحاكم إذا هاي هو كهذا يشرب of course يديه هالشيء سيونا سماري لحل وقف رادينا يجي وشركة كلية ومرك نبت الله الله وحل اللي يره هذا حل دتك فكرة ضاد يجوده هذا يلقن هذا قصة ليسن أو حل يره هذا bottom up as ask a كسب بالله ودي أم home ground solution أما كسب بالله ودي قولي وشركة كلية وأنا أم أرك إنه يهاي وحكى له أد محبا قبيا بدنا لقت تري يم جنبك تري قبيا أدو قيمة بدن أرك حاجة وحكم إذا هذا الذي سودانتي وتريي من هاجك كتاب كان لها حق كميسانة فصل لها أوفي دبان لها أنت ضمير كنتي وين فهمي واي اللي هجدي سبقولك بكونت ما أنا كسن ما أنا كان لكن حاجة قرت مصل لها أوفي دبان لها موسين كهبونة ما أنا موسين كهبونة وح وكوضع كنت ما أنا كان لكن أنا قبل حانو أديك سنة يا ماشاء كهبون يا روب كهبونة ميتاي ha of course un u badisida siyaasada qiyaaska marka la fiiriyo iyo siyaaqa marka macnaheedu waxa weeye masalahu qofkii gurigaaga masal soo dhigta ama xaafada degan tahay oo ku wardiyo salaadna ku tukada duceeyo hadalkiisa ma diideysid inaga mujtamaa waxaanu nahay aaminsan diinta wixii dhinaca diinta ka yimaada iyo calaaqada alle bin aadam uu la leeyahay iyo value geena Soomaalida aad iyo aad bay ما تقنع واحترامان. مركب مسلوه ما دام وياه واحد تقنع حب بدن سلاد ضدي مركي شهادة لجي ماد ما تقنع تير كلا بعض وحب بدن ما تقنع أركانتا وحو حدنا فيزبولا أو موقنا يو إيش قبنا يساء إت كان سيمبلايز وحو تجسيدنا يا أما مسلوه ويا لا معنا أهان وحي إنه آمن سنهاي وهذا إن شاء الله وأركي يسيدا قبل حجاتك وحجابك وده بإن شاء الله وأركي مركب إني ويسيدا سان متخان أسواقاتي مسلها مكاي جود هذا بقى أنا لعبنا قال كلاني دين ويدي أي سوماري أهان مركب إنه نقل كسوماري ذكي أجنا مشاكل كسوماري ده مركب الله حلينا يه اللابوين كلا قادو محيين كلا بصدق حياة إسكو ديكرة قضب الله شيقو شرح هذا واجوني لكن بل هبراعة ما نوحل لنو اسكو دعية دا أما هان نقدان اسكو دعية أو أن حد قدو بلهين أما كو حد قدو بلس ده ودن كين أبدان يهد غاببك الله حل لنا يكو لبا صدح محاكم إذا يا اسكو دعي كرا فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد دا إصلاحا يوفق الله بينهما good absolutely وآية دي بتسوق هذا التاي labada dhinac dad xukumaa oo akhyaar ah oo kala matala in mataqaana ay la keenay yes hayaa kale process ka wax lagu xalinayo Soomaa ha yes yes process ka waya ha I think am steps ka qaadayo wa steps ka way sleeheen xilatay markii conflict la xalinayo wax oo waaboon markii koobaad raba in la yiro waxa way dibaatan harta xaqee ka timid هذا source of the conflict واحد root كي أصل كيس حقيقة من محصل كله هاي. سمعي دوم سمعيان سيد عسمية سمعيان. مركي لفيرين هايو أنا قد طبعاً ما أكن كيني لفيرين وجيت لفري سنجريت. ها. وده أشوف حلين تروي فيرين جرين ها مركا واحد وحكة يعني والفيرين جرين. yes yes. ما ميجرتي أوراني سي هذا أركت قف. إيش أكل ولا طه ها كنت دقيق إنسان صار كلامي أجرت هرتا
ما oo soo kici kari waayay inuu meel kaga yimid isagu waa dhaawac socon karaba moogtay marka yani ha ku degdegin ilaa aad ogaato inuu mid caloosha ka lulato ka dambeya laga yaaba marka maamahdaasi waxay ka baysaa qodobkii hore oo ahaa in macluumaadka la ogaado arintan baaritaan lagu sameeyo dhinac kastaba laga raadiyo bimaana hadii qof isha laga soo riday uu ku yimaado alla tacadufin of course binaadan waa la tacadufi laakiin xukumin oranin waa laga qaldan yahay waa lagu dulmiyay kii kale waxaa laga yaabaa ama inuu dhintay ama caloosha laga soo riday kana waa laga yaabaa inuu yahay xadgudubka ugu badan qofkiisa marka macnaha waxa weeye hubsoosiima hal baa la siistaa labada dhinacba wax ka dhagaysa hal dhegbasa waxaa ku dhagayseen arinta waxaad ku samaysaa baaritaan xoog badan marka waa la sheegay qodobka ayaa wax kale ku daraya stebska la qaado waxaan loo sheegay labada dhinac dadka socda xukama hala raadiyo mashaakilka meeshu ka yimid hala raadiyo dhinacyo kala gedisan ha laga dhagaysto ayaa kale wax kale ku daraya in la ogaado waxyaalaha la isku raacsan yahay iyo waxyaalaha la isku khilaafsan yahay marka kadib baa xal la raadin karaa Yes, absolutely. Oh, then begin a lot of the dinner, but I get the gist. I really like it. Yeah. And we all have a good get to see how you all have a good with the same and a look at it. So after how you're talking to the source are a yay. Why not on a cave when a cacada and a yay. Hey, Yakele. Hey, so I. And see the world social again, Marka, good de la Saro, Colonel Suka, not the Vatidin and Ogado, what had him with this cigar. يعني dibaacada dil rabo in xal laga gaaro in aan waqtigeeda la soo koobin ee mudaysi badan loo sameeyo yani waqti badan la mudaysto yes inka mudaysi kan ku darayaan marka macnaha waa in waqti la siiyo ee lagu degdegin xalka waa in aan lagu degdegin ha ka dhici karta inay jirto waxyaalo waqtigu xalinayo xilligaas yes ama xalkeeda uu soo dhaweynayo yes marka waqti ku filan in la siiyo absolutely in laga bogto okay good waxyaalaha waqtigu waxa xalinaya al waqtu juz min al halaway dahan wa marka la aanu tagi goona hadii ilaahay mustaqbalka ina siiyo kursooyin kale inay wada qaadano oo waxa la yiraahdo ma taqana raven solution ama ma taqana bisaylka okay ya wax kale ku daray intii aan ka gudbin waxaan oran lahaa mararka qaar kood halka waa la dhinac mara oo halkii ayaa muxuu ahaay dhinac qaldan loo qaada waayo inta badan odayaasha markay wax xalinayaan nin iyo haaskiis marka ay xalinayaan waxa ay ku ballamaan odayaasha qaarkood in ay ninka ku seexdaan maadaama gabadhu inta badan fragile ay tahay oo ay ka nugushahay ninka ninku uu taxamuli karo waxyaaba badan waxa ay eeda saaraan isagoo malaha mararka qaarkood xaqa leh ayay isaga eeda saaraan si maadaama gabadhu ay ka nugu shahay ninka ninkuna ka adkaysi badan yahay isagana waxaa lagu qanciyaa adaan ku saarayna garta si reerku u dhaqmo oo dhibaatada meesha looga saaro marka isagoo og isagoo xaq leh oo iyadu ay ka gardaran tahay ayuu haddana liqaa iyadana dhigaheeda lagu shubaa inay xaq leedahay haddana laakiin iyadoo laga fiirinayo maslaxada maslaxadaasna ay hirgasho ka bacdina muxuu ahaa reerkaas ay si wanaagsan ku dhaqmaan mararka qaarkood saas waa dhacda waa arrin runtii dhaqanka la xiriirta xoog badan oo igaba qarsooneed dadnaan darti faa'iidaystay ibrahim bajacotay inta ibrahim yeah pointiga is really waa iga maqnaa ninka isagoo laga gardaran yahay haddana in lagu xukumo isagoo loo arko mujtamac rujuuli ah inaynu nahay oo nimanku hadii jeeday wax ay fara maroorsadaan in gabadha lagu kabo in asagii eeda la saaro of course waa dhaqan waan hubaa dadkan reer galbeedka inaysan fahmaynin inay si kale u erkalaay laakiin inaga waa fahmi karaa haye yaa kale si kooban waa si aan u socono ha waxaan maraynaa darsiga haafkii haye ibraahim solo waxay la tahay aniga cabdooli qofka ma idan ibraahim gacanta u taagan
اوكي سعدول هوتا انا وحيلتها حلقة مركي الوجلو قضب بعدايل الشيغي او اه واحد يبقى تكلا صوبه كرت مركا حلقة مركي الرياديني وحال ربا إلا لي إلا لي ما هو عركتفو عن حد إن حلقة لوك بيون وحن حد جرام حاجة داشي سيالو أو قدالك إيمان كان قضب كاسو حيلتها يدنا ذات تيم كوجرة halka ku jira inay la aragtidaas inay la hadaan marka macna waxa weeydahay waxyaalaha ka ratimmi kara halkan la gaariyana waa in la fiiriyo waa in la fiiriyo hadii kartaa sida hadda processka lagu jiray loo maray wax ka inuu wax kala ka iimaan karo wax kala oo marka culays badan oo lay midna waxa laga yaabaa in tii aan la gaaro marka mashaakilkii la xaneeyay mashaakil ka sii weyn inuu kara inuu yimaado exactly marka waxa aragtida qofka oo dadku inay la hadaan Okay, that's really good point. So, I don't have the hand. I don't have the hand. I don't have the hand. It's really knowledge you share. You are sharing. Wow, how are you? I love that. I'm sitting in a month in the good do the Nakasa Adama. I'm a father of half a caro. That's really great. Yeah, I can put the right thing and I can see good bit. And I got a window. What is the man? Melamagla. Yep. Hanro in an. Saddle Hadal Kaga, an Ora, and Ohir Kirado. We had Ankalin, Halka Uradin, a conflictive, so a violence. Wahan Somalia, Somalia conflictive, or Hal in Legaro, Octer Ubahan, or Marte, the Lohilsar Ubahan, like in a D and violence in Somalia, see the Lohalia. The Ugna violence in Somalia, who can have a Kavila, Somalia, Makavail Kando. Yep. sida ognahay marka laba qabiil hadii mushkil ay ka dhax dhacdo waxa la raadiyaa labada qabiil odayaashooda waxay fiiraan marka hadii ay jirto wax historical ah oo labadan qabiil u dhaxeeyay oo ay wax ku xalisan jireen hadii uu waxa la isku haysto u yahay ama dil ama dhac ama hadba marka aragtay systemka ay wax ku xaliyaan waxa la weydiiyaa dadka markaas anaga u naqaano oo dhaqameedyada arintu guud xusaysa marka xalinta Somalia waxaan islaahay in la kala qaado oo sida toobiga uu ma aragtay annagu cadeysay istaad in conflict uu Somalia uu ka balaaran yahay violence waxa hadda anaga nahaysto oo violence laakiin conflict uu Somalia waa wax intervention hoggiisa dhinaciisa ka imaanaya marka aanu han ila wadooyinka ugu fududay Soomaalidu isticmaalaan hadii qof la dilay inay ma aragtay qofkii la dilay odayaal intay u saaraan hadii diil kala qaadanay diil ay ku heshiiyeen inay Islaamku haday aanayn ay ku xaliyaan haddii ii sheegay ay rabaan in ay xoolahi la kala dhacay la kala celiyo hadba qaabkii ma aragtay xeerarkii uu yahay labadaas qabiil ay ku beddelay marka adigana ma sha Allah qodobartii muhiimaha yaad ku dirtay dhaqankii la eego qaabkii wax u xallisan jireen xeerarkii uu yaalay magti iyo diyadii in la bixiyo of course absolutely fantastic marka waxaanu sameeyneynaa just way inuu dul marayna arintani waxay u baahan tahay runtii tababar xoog badan iyo jireyn waqti badan la soo qaato waan iska waan ka soconaynaa Okay, good. Waxaan idin la wadaagayaa in pointyada aan soo diyaariyay. Horta waxa la yiraahdaa mashaakil kasta wuxuu leeyahay xal, sida xadiidku baa ahaa kullu daal lahu dawaa illa al-maut. Exactly culimada ka shaqeeya isku dhacyada iyo dagaaladana waxay dhahaan mashaakil aan xal lahayn ma jiro. Laakiin waxa laga yaabaa dadku inaysan fahmin xalka. Haddii aad aragto mashaakil aan la xallin, waxaad ogaataa dadkaasi waxay ilaayeen oo fakir ka yihiin qaabti wax loo xalin lahaa iyo habraaci ma isan baran laga yaabo inay wanaag inuu jiro waxyaalo badan laakiin wax kasta baa wuxuu hadda cilmigu noqday qaab loo wajahay isla ka dhex gala 10 minute 10 minute baan baa inoo hartay marka yab okay marka qodobadan ya aan soo diyaariyo ma taqaana kamida marka koobaad waxa ugu muhiimsan marka arin la xallayo waxa la yiraahdaa methodology ama habraaca horta inuu saxsanaado Soomaalidu waxay dhahaan hal xaraana niriq xalaal ma dhasho methodology-ga ama dariiqa ama istaabiska la qaadayo haddii qaldan yihiin natiijada imaana way qaldanaanaysa ficilan saas way hadii doorasho lacag la bixiyo oo lagu kalo natiijo fiican sugin natiijo xalaal ma taqaanaha sugin dadka bihiyiga sameeyay oo qaar idinkii kamid ay ku jiraan waxaad ogtihiin waxa la yiraahdo rigorous methodology ardayga bihiyiga waxyaalaha ugu badan oo lagu dhibo waxa weeye
طريقة البحث على بركور اللي جاك كنترولها رأي حلوقي هاي خوف كان النتيجة ده أما أوتكام فأوصل صار الدانو وح دل يوشد سو صاري سواء ميثودولوجي وقف كاس الراعية ميثودولوجي أما طريقة ده أما هبراعو أما جيت سعدكو هدوية هاي ميت صح الله هو نتيجة صح صوب حيسة هدوية هاي لكن هبراع أما طريقة قلدن أو ضعيفة نتيجة في عن ما دل يسوا مرك بروسس كورت وينو صح سنة ده وريل قدر كوا مهم كل سنة دي أنا لبسة أيضا آدي آدي كنت أتاي مهم وأحلي رضا هيلين دتك إسلامي أما لا بقف عن نقدان أما لا ببلاد أما سيدا سومالي السياسيين في نسائي وشك كل جرو عالم كوحال السنة يا دتك نوع عاصو دتك لما تلمر كيس كوجي مدن بروسس أوف هيلين الله سنة يا طيقة iskusoo dhaweeya wal heshiisiya caloosha wixii ku jira laga daadiya bastaxdood iyo qalbigooda ma taqaan la soo dhaya saaxiiba laga dhiga ishuuyo ka baxsan ama arimo ka baxsan waxaan la isku hayo yaa la yiraahdo ka wada sheekaysta luqadda ay ku hadli lahaayeen iyo istilahaadkiiba yaa laga saxaa hadal xanafle inaysan adeegsan waxyaala badan marka qofka asagoo diyaarsan oo really dadkii ay shaqooyin soo wada qabteen midalan ka baxsan waxyaalaha ishuuga la isku hayo ay wada ciyaareen oo isku soo dhawaadeen markaas arinta la guda gala inaga laakiin dad wada caraysan wada hadli jireen meel isugu keen wala soo diyaarin marka waxaad ka sugeysaa qaarka laga yaabo waxa weeye alle leeyahay xal gaar ah midalan waxa kamida doonitaan waa inuu jira riyad dabaa hadii sawirada waxay dhahan bin aadam ku wuxuu isku wada raacay geeri inay jirto ficilan geeri inay jirto bin aadam ka dhawaa qiri bin aadam ka dhawaa wuxuu qiri oo ka shaqeeyay mushaakilka iyo sida loo xaliyo waxa la yiraahdo doonitaan hadii uu san doonitaan jirin qoolay qoor qabasho biyo kuma cabto competence ama awood iyo kafaa'a waa inay jirtaa dadka wax qabanaya kafaa'adeedii waa inay wax yaqaanaan waa qayb kamid ah mindset shift qofku fikirkiisa waa inuu bedelaa hadii qofku marku imanayo meesha wax lagu xalinayo ba hadii uu fikrad la iman waayo wax ku xaliyo oo fikrad banaa haduu la iman waayo iyo fikir noocaas way adag tahay ma taqaan xad in la gaaro qofka marka horeba waa inuu soo noqdaa qof oo marin ah flexible ah qofku fikirayay soo bedelay haydhan adiga marka bedesho qaabkaada fikiraysa ya dad kalena bedeli kartaa si ijaabi qofku waa inuu fikiraa acknowledgement really muhiim waa dadku markay isku yimaadaan labada taraf wax kala sheeganaya midna waa inaan dhahay Cabdiweli baa xisku hayna Cabdiweli waan fahansanahay waxa aad tabanaysay arrimahaaga runtii anigana laakiin sida arrintaas ay haysto laakiin hadii Cabdiweli aan ka dhiga asaga inuu gardaran yahay dushuna aan ka saaraana aan iska dhiga qof bari ah waxa weeye dhufaysa la isu galaya laakiin sida saxda marka la wada hadlayo dadka waxa la soo baraa qaab la wada hadlayo qofka hadlaye waa inuu maslaxada guud dadka ka soo horjeeda ama aad wax kala tabanaysaan baahidooda waa inaad ma taqaan aad sheegtaa taadana waa inaad xistaa sidoo kale soo hayna waa inaad ma taqaan xistaa oo naftiyada wax ka sheegtaa qofkii qaldan qalad isla inuu qirtaa waxa way really inaga waxa la yiraahdo ictidaarkii inagu ma badna dhaqankeena dhaqan adag oo qalafsana qabnaa mali apology ama ictidaar ma naqaano waxa kamid ah qofku inuu sameeyo self promotion hadii la isku yimaado meel laakiin qofku asagu uu isamaano oo maxaasintiisa iyo wanaagiisa uu sheego qof kale na qira ku dhacay qofka bini aadamka qof samane waa riis nuugtay waxa weeye qofna wax ka dhageysan maayo waxa kamid dhaqanka meesha ka jira qofku inuu ma taqaan yaqaano dadka uu la hadlayo dhaqankooda inuu yaqaano waxyaalaha ay dhibsanayaan qofku fahmale waa inuu yahay really sensitive soft ah khafif ah sida shinnida kale hadalkiisa macaan yahay asna fudud ma taqaanayo sida shinnida ba malabkeedu u macaan yahay waxay keentahay salty waves waxaan ka wadaa عواطف emotion بينه لين هاي emotion كام عاطفة وحال لقط المامة هرر كبد أو كريتو هرر كبد أنا وحن يرى the saver كقف كأم برنن وي أدقتها وي بدو وي متقن ودقيا لكن تضح هذا كيس حرفان أو الله براي أو البتقن السيرفس كنت عياران ستع بد أول الصبيانية مرك emotion كبين آدم هو سيدا سواء أنا emotion كبين آدم هو بد أو كله هرر ك مرك إنا دقتها إركت كاستاجل هاي ama cusbada oo kale cuntada isku cusbo lagu ma wada daro cuntada isku level looga ma wada dhigo qaar iska dhanaana cuntada jirta
qaar waxay rubaan qaar waxay rub wax badan u baahan cunto badan cusbo badan way baahan cunto yar marka waa inaad dareen noocaas inaad leedahay real taste ama dhawq waa in mataqaana qofku uu mataqaana leeyahay اللهم استعان يس احترام وقفك كلمة تقانا درين كيسا إن لا احترام رهنتي ومتقانا مهم أي متقانا إنو التهي I think a process كنت أن كنا منك كلا هذا مختك لأوه لا إدونا من أن مانتا واحد نسفي عنا إنو شير قرين كرة Okay real issue وان تاسي ووحيالا attitude كاللحرير أنك صوه هذا اللي قفك بين آدم كأه قاب دقن كيسا إيو behavior كأه أخلاق ده إيه بقن كإيه سلوك هذي اللي جسح وياه حيالها كله و technical واحد لها وحويين مكينة يا مركب كون صوص عدوي مركب قفك أنت صوص شجنا اللي جسح ده مركب حيمنا يستبيضن كله تا information gathering سيدا صوص شجنا معلومات متقنة إن الراديو أرنت الله يسقها يا متقنة إن اللي فهمه قاب كل واحد لها إن متقنة اللي فهمه وحي اللي جهد لها إن اللي فهمه باهدا دتك is haya baahidooda kala gadisan macluumaad badan ma taqaana in la aruriyo solution ama xulul kala gadisan koob laba saddex waa in la raadiyo xulushu way kala gadisnaan kartaa hal xal bas ma jiro koob laba saddex hal la jiri kara marka hadii jeer ma taqaana alternative ma taqaana solution ama xal bedel ah waa inuu ku jiro koob laba saddex afar waa in ma taqaana ay jiraan injection it's really extremely important masalaha la xiriirta nagu muslimiin inay markeenu wax xalinayno hadii lagu kabi waayo nuxur iyo macnaguya diin ah qofka qalbigiisa ma galeeyso umad waxaan ka soo jeednaa oranaysa af fatxa qaado ku qancaysa ma sha Allah umad waxaan ka soo jeednaa wixii fiqiga iyo diinta islaamka sheegto ay bataqana ku qancayso maal dhaxayada waxaan daawanay hirshabeel laba beelood oo makan iyo jajeelo islaaya amal magacood hadaanan qaldin marka processka waxaan fiirinayay lagu xalinayay israeli qabilka la arkay kitab quraana la siiyay marka xaaliy maslaxada idinku eegaysiin kitabka u qaata maslaxada hal isafiyo way aqbalaan you see it's so simple and so powerful at the same time qaabab kale dadu xajir afar fatxa qaada la oranayo oo mataqana ka qancaya sabeen xirba jira marka injection ka diinta waxaan ka wadaa haddii qofka dhinaca moralka iyo ictiqaadka wax uu aaminsan yahay lagu kabi waayo waxaan la xalinayo innaga dad muslimiina wax weyn ma taqaana ma ay keenayso xal weyna lagama keenayo tusaale waxaa kugu wax la yiraahdo tadciimka ama tallaalka hadda COVID-19 lagu jiraa COVID-19 waa la istallaalaa waxaa la isku tallaalaa qofka difaaca jirka inuu adkeeyo oo manaacada qofka inay adkaato way marka sidoo kale halka iyo processkana tadciim buu u baahan yahay wax real injections iyo u baahan yahay marka diintu waa injection marka aad fiiriso hadda maamahayada Soomaalida iyo waxaan fiiriya iyo gabayada doorka ay ku leeyihiin halka mushaakilaadka isku dhacyada inta badan diina la socota sidan hadda xaya uu idin sheegayo diina lagu kabaya hadiiba injection diina uu san jirin ma galeysa qofka Soomaaliga sorry yeah qof ma waxay weydiiyay okay marka arintaas really aad iyo aad ay ma taqaana u tahay muhim alxamdulillah waa ku soo gabagabeynay waxa kamid suugaanta in la isticmaalo really suugaanta waa muhim gabayada ma taqaana maamahayada inaga gabayga maamahdu waa waxa lagu qanciyaa waa wax la yiraahdo evidence based waa daliil waa qofka Soomaaliga markaad maamahu raaciso hadalan waxa la yiraahdaan lahayn maamah iyo hilbaan midilahan labadaba waa lagu margadaa innaga waxaan u qaadanaa as evidence marka waa muhiim labadaasiba and then su'aal baan markaa idin weydiiyay maybe inaan marka la soo laabano ama isaga qaata ma taqaana shaqo guri madaafta ciriiri nagu yahay waxaad u qaadatan shaqo guri qofkasta si goonidaad uga faa'iideyso mushaakilka aan la xalinin outcome kiisa muxuu yahay hadii mushaakilka la xalin waayo isku dhacyada ama xadgudubyada hadii la xalin waayo natiijada ka ratimaysa maxay tahay hadii se la xaliyo natiijada ka ratimaysa maxay tahay qaabka wax loo xaliyo inaga waxaynu ka hadlayna bas isku dhacyo la xalinayo laakiin peace building marka laga hadlayo peace waxa looga hadlayay iyo conflict way wada xiriiraan waxa la yiraahdo integrative approach jira
أما الحل المتقى أن كل حل جزء مجيره مركا positive peace أما sustainable peace يعني هي peace الدائمة مركا لقاها اللي أما peace وجوكته قابك الواحد اللي يحاكم إذا قاب أو متقى أن كل مثلا شقائن له عروض اللي يرد يدك شغله عبوره وحبر شدة إن متقى أن لقاها قابتيره good governance أما مبناك متقى أن إنه متقى أن يماده participation هي مشاركة متقانة إن أي متقانة اعتماده في لها للليدة إن للليدين سمان إن متقانة اعتماده رجع يدمر كل بناء هذه النمو حقوق هي مسؤوليات كي فكرتها هو إيوة السمينهين إن تانا متقانة لقى ودا متقانة سناده وأن الحمد لله بكون سوق بقبيل نيجي مركا عبد الولي أنا كنت سوق رجينا يا وأن سوق بقبيل نحن هل مننا نؤلمن aadi aad ma duu ma hadna qiyaadad kan dhageysanaya ama fogaan ama qolkan khaas ka ama taqaan ku jira waqti kale inaan fursad isku helaan rajaynayna insha Allah baraka Allah fiikum abdulli tarjus aad oo ma santahay in barnaamijka aad ku qurux badan oo tafaaculiga waxa weeye ayadoo zoom ka iyo marka qaybta iska dibadan yahay hadana in intii la awooday dadku ay mushaaraka ay shirtay ama ka qayb qaadasho in hadda waxaan haysanaa waqti kooban 10 daqiiqo سؤال كوبن وهل دغ أنك بدنين أما كومنتي كوبن وهل دغ أنك بدنين مركا يتمين السن توندغ مركا توقف أي هل كرتك اللي جانت قف بينه هل سؤال قاطي هل أما هل كومنتي بس مركا بدك أوب بدل ما إنا نجلسين كنا مركا أنا سلايد كان أنا وعكم بلادو أستاذ أوكي نفس ويا وحنا رن لها أستاذ كان ما يحرك كرتها المر aniga ha okay paw bunti aan ka xiraa soo ma okay ma sheerkas ka xiraa kaas okay okay soo dhawaada okay aniga aan ku bilaabo su'aashu start kuna waydiyay lafteeda ayaan aad u jeclaystay marka waxaan jeclaan lahaa in laga jawaabo ama dadku ama ustaadku ka jawaabo ama dadku ay ka sameeyaan debate hadii mushaakil kale xallin waayo wax aan kala irdhow ahayn oo uu sababi karo iyo waxyaabaha kale ee uu sababi kala irdhow ayaa suurtagal ah hadda koor waxaan maqli jiray dad qaraabo ah ayaa isdagaalay ka bacdana way kala guureen markaas qaybta guurta waxay noqdeen qabiil kale so totally way guureen waxay u guureen dhowr qabiil bay dhaafeen ka bacdana qabiil kale la degeen iyagii bay waxay la noqdeen muxuu ahaa xaliif ka bacdana iyagii ku aftarsadeen yaani ciil ay ku qabaan reerkooda ay la soo dagaaleen qabiil kale ay noqdeen marka waxyaabahaas kale irdhowga wax kale oo ka sii fog ma jiri kara soo soo dhawo maybe you know what wa gadaalan insha Allah yaani raacayna haye soo dhawaada waaye ibraahim baa gacanta okay ibraahim magala دكتورة جزاك الله خيراً أدب هذا ما حصلت هاي عشرة هذا معان بنوسو جيد سيد أو رحيم بارحبا إن أنا وحكا ماركتي عن كويديو وحاجر توحيابا سومالي ده إن مهما هي ذا قيبة كم ده كوف سلايسن حقا عن فجاء إيه وحلا يسكن إيه إيه وحلا خريبه أما ها هات بين آدم كأما حيوانات ك وحكا كم ده مهما هي ذا تصالحان أو كلاته نين عن شنتها دكتور في شرع كامر رهبا ومهما هي ذا إن عادي جل الدليل شدو وركنا مركو الدليل والتواصل شكل حيو قبولي هاي وحيد يرجعين إن الاستيلو وحاجر تمهما ده هاي سنين عن عرسن الأوركو يدي بكجرا وحاجر تقال كدليل قرتي سنة سي لكل رهب ما يقال أرن دليل بو إنه يهاي حتى حيوانات وحالي ده هذا نجحبان شنبير بان لبعد نجح كل دليل ما له بأن ما نوش يجيو تذك ومهما هذا كان سو حال غياب شنبير تاني عن الجرين لكن إنه وشنبير shimbiraha saa waxayn ugu leenayno xataa ma cunayno marka sababaha mahmahayada noocaas ama xayawaanadkii kale ama binaaadamkii kale in la noola ama inaga dhaxdeenni saddexduba ay wada kala qusayaan oo kale marka aynu rabnay inaan xal waara gaadno oo bulshadeena dhankaas u jahayno xal maleeyeen baad isleedahay oo ka daba tag maleeyeen kuwa oo kuwa lagu burburin ma la soo saari kara maxaa si xal ah isleedahay waa ka bax hey good aya hal qof oo kale noo raaci adwin okay soo dhawaad dugto qof kula su'aal qaba okay aan barka aan inta dadka soo socdaan aan labadaan wixii comment aan ma taqaan ka bixiyo ama fikrada ayaa mid yahay kala dhaw iyo kala guurka
marka waxaad madaxda wax dhaqan ahaan binaadamku inuu wada wadaaga waa suurtagal laakiin inuu dhaqankeena ku xoog badan yahayna way ila muuqataa laakiin saan bilowgii sheegay diinteennana mataqaanaa ku cad dadka cilmigan ka shaqeeya xalinta mashaakilaadka isku dhacyadana ay qireen waxaan xal lahayn ma jiro mashaakil kasta iyo xaalad kasta oo dhacda waxay leedahay xal laakiin halkii in la fahmo ayaa muhima wara waxaa loo sheegay institution iyo hay-ada inay jiraan dadkiina inay mataqaanaa xurtaan tababarada aan bixina mid ka mid a oo muqdisho university an sin 2000 mataqaanaa 15-kii ya ayada waxaan sharxay inay ah idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wabaynahu cadaawa kaanahu waliyu xamiin ani ayadaas cumqiga ay leedahay marka laga hadlayo xalinta mashaakilaadka oo dadka scholarska ay ka hadlaan oo arrintan ku takhasusay runtii waa diyaabi marka gabdhihii ka qayb qaatay kamid a ayaa waxay noo sheegtay markii aan la wadaagnay iyo dadkan jabaniiska la yiraahdo ayagana fikraday qabaan oo aayadda aad iyo aad ugu dhow in gabar afar sano shan sano ay kala goonaayeen kala fogaadeen ay qodobkaasi saameyn ku yeeshay kabacdi ay mataqaana gabadhii u tagtay iyo casha ay u waday ay isku soo laabteen marka adiga contact isaga in la fahmo unbaa muhima tan labaad oo ah qofaan warankaagu gelin weedhaadu mataqaanaa ma gasho qofaan sharci kaa reebi shantaadu kaa reebi sharci kaama reebo iyo wixii lamid a runtii dhaqanku in la fahmo horta u baahan yahay qaababka waxa loo xaliyay way kala gedsan yihiin maraaxil iyo stabisaa jira marmar waxaa jira carabta waxay dhahaan aakhiru lxal alkayi xalka ugu dambeeyay waa wixii in la kaawadeeyo ama soomaalidana waxay dhahaan wax lamid a sa hadda sheegaysa marka horta hadda ani maamaahyaha waxaan fiiriyaa methodologiga maamaahyada soomaalida kuwaasna waad arkaysaa kuwo kale oo cilmigan casriga ah iyo qaabka loo xaliya iyo processka iyo habraaca sheegayana mataqaanaa waad arki dadkan hadda reer galbeedka ama cilmiga ku takhasusay naftigoodu way ku sheegayaan xiliyada marmar waxaa jirta qofka ama qof yaana oranin mashaakilka marmar waxaa jirta si adag oo xasmi ah in lagu xaliyo ma ahaane hadal uusan really waxba ka taraynin marka hadda cudurdeer ani maamaahyahan uma aan samaynayo laakiin hadda waxaanan uga jawaabaynin bal ilaa hadda arrintaa baaritaankan aan hayay iyo maamaahyaha si guud aan u wada aqriyo oon xaaladaha iyo duruufta iyo contagas iyo siyaaqa aan wada fahmo jawaabteyda markaasay ay soo bixi doontaa waxaan saa u leeyahay anoon dhaqanka si dhiiba oo qoto dheer u fahmin iyo tallaabooyinka kale iyo khuduwaadka kale la qaadi lahaa oo dhaqan ahaan laga yaaba in lagu qaaday waxaa laga yaabaa inaan ku xadgudbo processkii dhaqanka oon ku booda mataqaana hal dhinac laakiin haddii ay tahay qofaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho qof oo dee aan stabskii kale iyo processkii kale iyo waxba mataqaana aan soo qaadin oo just halkaas halkaa uga bilaa wax aad iyo aad u qaldan weeye aad iyo aad mataqaana u qaldan weeye marka waa arrin oo aad iyo aad u ah complicated really ani hadda waxaan ku qanacay inta badan soomaaliduba maamaah hadalkani leedahay been way sheegtaa mase maamaahdo inteeda badan sax waaye markaad maamaahaa soomaalida eegto laakiin waxaa muhima contagastigii really siyaaqa in la fahmo unbaa muhima marka intaasaan uga baxayaa laakiin weedhu siday u tahay oo duduub ah iyo xaaladaha aan ku jiro maanta u baahan in la dhayo oo loo baahan yahay qofka wax xalinaya dhakhtarku hele inuu noqdo boogaha inuu dhayo meesha qofkan laga soo raacay inuu ogaado ama mujtamacan la dulqaato si tartiiba mataqaana loo daaweeyo cilaaj iyo jurcaad mataqaana la siiyo oo degan waa wadada saxda ah marka kuma degdegaya jawaabta maamahaan ustaadi kuma degdegayo sida maadsan tahay waxaan hadda u yeerayaa kawsar hooyadun gacanta u taagan tahay kawsar soo dhawow kawsar halo waa ku maqalnaa tafadal dictora waa mahadsan tahay
sida quruxda badan aan ugu soo koobtay adii intii kala barnaamijka kala qayb qaadatayba. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aala, maxay tahay sababta ugu weyn ee isku dhaca Soomaalidu u daba dheeraaday? Mase kiraa waxuun lagu soo koobi karo? Good. Thanks, Kautar. Haya, yaa kale? Mahadsantaa. Adaamuna. Qof kale miyaa jira? Ibrahim. بس نك عند أوكي أستاذ أوكي سؤال يس وحنو ملاين أنت إنه متقن وداعين الفكرة هاي إنه يسوي درسين إني وحبنا باي نص صباح هاي الفكرة ذي هني أنا مرت جدال وأقول لها أبتو سيدى لهن عرفت العلم بين التلاميذ تلاميذ بين وضعنا هاي I think إنه قصة وهذا هذا اللي مشاكل هرتا أن حلها إن ملأ تاس مبدئيا وإن أن إسلق الرئيس لا متقن من البقناء مشاكل دبل إرادي أما إباتي يسكن هدا دركتنا هذا قط حل وإراده لكن ده كيف نحل كيف فهمين أرك فرهي وإن جم قن الشركة دي هاي بالله وقام كل شيء هاي إنك فرها كل رادين اللي يبيش وسنة قولي من متقن من إعلان هاي خطوات كمرك إنه سلفير إنه وحنا نقص هذا اللي أخيرا متقن مهمة أو دينع أخلاقيات ك iyo la xiriira suluuga mataqaana qofka in laga soo daweeyo dhinacyo badan mujtamaac mataqaana laga soo dhiso aan ka soo hadalay waxa kale oo ka soo hadalay arrimo kale oo muhiim ah oo marka laga hadlayo sustainable peace marka la leeyahay peace waxa jira aan lugu ku taagneyn on tirar lahayn inagu waxaanu aragnaa nabad xabad in la joojiyo hadii laba beelood meel ku dagaalamaan ama laba mujtamaac waxaa la isugu yeeraa dadka dhaqanka yaqaana oo labada dhinac ka soo jeeda fulimadana waa loo yeeraa diinka ah way xalliyaan way wacdiyaan way cafin bay ugu yeeraan laakiin aad uma raadino truths-ka khaasatan marka arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee national level wadan ahaan mataqaana laga hadlo aad maynu uma mataqaana inuu raadino arrimahaas marka lugta waxay la geli sida aynu horey uga soo wada hadalnay dhammaanteen habarasho hadii san jirin jahligu waa cadawga koobaad oo shaakilka si mataqaana daba dheereeya imaam shaafici waa kan yiri haddaan 4 caalim la doodana aniga inta badan ana asiiba haddii hal jahil aan la doodana asaga ay ka adkaada ama marka jahligu really waxna ma galo waxna mataqaana kama baxo waxaynu soo sheegnay fursado shaqo oo san jirin هذه سنجرين ده قفكو إنه أولاده إيش كده مركي مسمعين بقول كده 75 أيه هي المنطقة أنا 25 كير إيه بقول كده بس ديت أنا هنا شقة هي سن قفك إلا بعدين دولار بيش وتورا إيش كراعي أما حجيرها النقدان أما موريان كله أما برع بديت هالنقدان أما أجي قبل أنت إيش بارقة تان منطقة أنا بيجنا يا مشاكل كينا يا أما سياسي كلا سياسي منطقة أنا دنا لا منطقة أنا أديك سنة يا مركز شقة لي دونا غيب كم ده bad governance دي هو معمول وانا قول سنجرين خيان يا مسماس هل كرسي هل مدين لو كله بدلان لقى جاب حافظ مقال ده استدك جوي أنا باهي واللي ما نبيع عباء إيشن هي سنين وحسي فوقي حلوش ما هاني وحسو اللي وهي مم غدا مركا دفن تسوى أكتو لين عاد برشة برايفت كارن تي ما وتجرى وجدار لكن كنت بدوه اللحريري أو حي اللحريري ناشنال ليفل آدم وقولي دنا وحنكسو كوبي wixii qabaailka say u dagaalamaan iyo sida loo xaliyo mujtamaacyada ugu yaqaana si qoto dheer isagoon loo xalinin laakiin si kooban laakiin arrimo oo national level oo arrimo mataqaana waddan in lagu dhiso siyaasadeeda aad uma aynu naqaano marka arrimahaynu dabdabisay isaga badan yihiin waxa weeye marka gurigu gubto ambalaas ay maraysa laakiin guriga gubtay maxaa gubay iyo sababtii keentay iyo lama fiiriyo ama wax la yiraahdo emergency qofka markay xabad ku dhaco ama uu shir gala ama cudur xun soo rido ambalaasta la cararta oo waxay la aadaa hospitalka taasi waa emergency waaye laakiin waa in qofkan caafimaadkiisa meeshii laga soo raacay dhibka wuxuu yahay marka waxaad moodaa dhinac cilmi baaristii waxyaala badana yaa naga maqan waa un personal ahaan dhinacyadan ka eega waaye qofkii ku daraynaya waa gooni هذا هو ما سنتها دكتور هذا واحد سينا يا سؤالي قدام بيسي دكتور عويل دكتور سودو عويل السلام عليكم ورحمة الله دكتور يوسف يرنمان دكتور خايب قليبة أد بروم هذا علنية دكتور يوسف أد بروم توفى لي سنة واحد جعلان لها
موضوعيه مهمه سيانا كلا انه مستقبلك ان شاء الله تعالى ان غير قيب قاطه او نوسه جيديو marka uu soo laabto isku dhaca bulshooyinka waxaan ognahay Soomaalidu inay tahay dabcan marka hore waxaan dhigi karaa isku dhaca bulshooyinka waxyaalaha sababka waxa kamid ah kala duwanaanshaha macnaha isirka ee bulshooyinka tusaale ahaan ethical differences tusaale ahaan hadda nar East Africa bulshada ku nool Soomaalidu waxaan dhigi karnaa waa dad isku meel ka soo jeeda East Africa waxa uu tiin bulshooyin badan oo qowmiyado kala duwan ah oo ay ku jiraan xali jiray luqado kala duwan culture kala duwan diin kala duwan ba ka jira laakiin markaan Soomaali eegno waa dad isku mid ah hadaan dhahanno dhanka dhaqanka luqada diinta xitaa madhabka isku mid baan ka nahay saaso ay tahay waxaan arkaynaa hadaan isku mar dhigno bulshada East African oo nool iyo Soomaalida inay bulshadeenu aysan wali deganaasho helin oo wali uu ku jiro isku dhac iyo iyo had gudub inta uu ku jiro laakiin bulshooyinka East Africa ay ka jirto nabad iyo wada noolaansho isfahan marka su'aasha ugu badan oo dadka aan Soomaalida ahayn ay wadiyaan markasta waxa weey adinku Soomaalidu waxaan la shakeysay nin Lubnaaniye wuxuu ii sheegay dhibaatooyinka Lubnaan ka dhacday iyo dadka shiicada iyo sunniinta dagaalka soo dhaxmay markaa wuxuu weydiiyay nimay wuxuu yiri Soomaalida in badan baad dal ku jirteen adinku saaso ay tahayna waxa tii isku madhab iska wadaaf inaad luqado kala duwan ku hadashiin waxa tii isku madhab baatiin isku luqad baatiin Soomaali baa sidatiin maxaa macnaha sababta arintaas ma ishay kartaan way ba still ila hadda aad isku fahmi laadina adinku saa isku dhaw annaki oo maxaa lii jiray ama dal kale oo aan waxba wadaaginna ay wada noolihiin marka doktorka waxaan weydiin la arintaas maxay kula tahay sababaha waaweyn oo la taaban karo oo su'aashaas ay u jawaabi karnaa annako isku mid ah maxaan isku fahmi la anahay oo isku dagaalayna bulshooyin kale oo adduunka ama East Africa noqoto ama dalalka han noqoto ayagoo kala wax kasta oo bulsho ay iskaga mid ahaan lahayd ku kala duwan ay wada noolihiin oo maasantiin waxaan walin si kooban waa علبك بالشدة مركا لقاها اللي قالت هي صح وحل اللي يراها ذنب جيرو وان فكرة ذا وي وحل اللي يراها diversity أما تنوع ثقافي سيدا ودن كانا كله كنا ولا UK ماليشيا متقان كجيرتا ودما بدن إثيوبيا أو كلا كجيرتا وي جيران وانا ودن نولي هنا ماذا حاس وحنا اللي يراها ذا تنوع ثقافي وانت بدن آد وقدي بدن يهاي ومدى وحو برا وحل اللي يراها تحمل tolerance توقات iyo isfahan iyo hadii si fiican loo maareeyo si fiican hadii loo maareen waayo loo maamuli waayo oo tayxumo maamulki iyo dawladnimadkiina dib u keenaa hadii Ethiopia waxa ka taagan waa ujeeda qoomiyadii kala gidsan ayaga hadii islaaynaya iskumaadaya UK na qoomiyad kala gidsan ba ku nool Mareykanka waa si fiican baa lagu wada nool yahay wadamada haajin inaga kala ah oo homogeneous sida wadanka Japan la yiraahdo wadamada adduunka ugu fiican oo ugu amniga badan buu ma taqaan ka mid yahay waana ummad isku dhaqanayo dhinac kastaba ka midaysan waliba inaga isaga si keen dhow inaga Soomaali ahaan su'aal ba saaran maybe dhinaca gobolada dhex laga soo bilaabo ilaa waqooyiga gobolka Soomaali galbeed ta xoola raacato oo ethnic Soomaali la yiraahdo u badan maanta waxaan fiirinayay report ka hadlayay dadka Soomaalida ahaan meelay ka soo kala jeedaan wax yiraahda irqi ahaan dadka Bantuuga boqolkiiba waxa la yiraahdaa 15 way marka gobolada dhexe iyo Somaliland Puntland Somali Galbeed Djibouti hadii lagu daro Djibouti mad kale la degana laakiin unsurka Soomaaligu waa ethnic waa laakiin comfortan kale marka la eego boqolkiiba 15 kaas oo Bantuuga ah waxa laga yaaba comfort boqolkiiba 30 ama 40 inay ka noqdaan comfortu waxa way waxa ka jira irqiya badan oo kala gadisan araba ku nool dad bershiyana ma taqana ku nool lahjadan maygo waa lahjo runtii xoog badan inta saaf Soomaali ka soo hasto sho dadkan baraawo degan waxay ku hadlaan ayagana ma taqana wax u gooni ah luqad ma taqana u gooni ah marka sida loo yiraahdo oo AM Lewis ya dadku ugu horeeyay Soomaalida ka qoray asna Soomaali lahan go tagay dadun Soomaali ethnic oo xoola raacato af Soomaali kooda hadlo arkay wixii wax qoriyeen asagu bay wada daba qaateen laakiin dadka hadda scholars ka cusub oo dhan aqoonyahanadu waxay ogihiin
Soomaalidu tanaabuur dhaqaafi ah khaasna dhinaca koonfurta runtii inuu mataqaana ka jiro marka anyway ama tanaabuur dhaqaafi ah jiro sida wadamada reer galbeedka iyo Ethiopian sheegay iyo wadamo kale iyo xitaa Kenya ka jirto ama hajiro tajaanus iyo wax la yiraahdo homogeneity mujtamaac isku mid ah sida Japanka oo kale midna mashaakil ma mashaakilku waxa weeye capacity waxa la yiraahdo tayaha dadweydu ama dhinaca maamulka ah ama dhinaca institutionada iyo cilmi baarista ama aqoonta Soomaalidu waxay ku maamahdaa dad yari kuma dishay dad xumaa ku dishay dad yari mashaakil ma ah laakiin dadkaagu hadaysan tayo lahayn capacity aysan lahayn mashaakil kasta waxaad u tahay curda ama waxaad tahay waad u nagu sheeg wax kasta waddankan la yiraahdo Congo and Zaire waddankan la yiraahdo Sierra Leone aan martagay todobada waddan ee adduunka ugu qanisan muwaarid dabiiciye ku jiraan marka la fiiriyo laakiin meelaha hadana ugu dagaalka badan oo ugu faqirka badan ee ku jiraan Japan iyo Hong Kong iyo Switzerland meelaha adduunka ugu liita muwaarid dabiiciye ku jiraan laakiin wadamada adduunka ugu horeeya hadana ku jiraan sababta waxa weeye tanbiya bashariya ka dhacday ama human capital ba ka jira marka qadiyadu ma ah kala gedisnaan iyo identity iyo waxa weeye capacity ma leenahay muhiimada taasay ayay u badan tahay laakiin hadii tanawuc dhaqaafiga hadii la maamuli waayo si fiican loo real capacity u waayo dib u keena tanawuc dhaqaafiga asagoo jirana hadii la maamuli waayo sida Soomaalida dib baasna keenaya hadii waan hore aad u maasan tahay qof miya hadlay waxa farax maxamed ina soo qotimaa laakiin farax maxamed ma raalla raa gacanta iga dhacday raalla hada okay waan maasan tahay dr aad u maasan tahay waxa way barnaamijkaas aad ka xoog badan waan waqtiga kooban noogu faa'iideysay asxaabta ayaguna ma taqaanaa muddo labada saac ku dhaw dhala joogay dul qaatay ayaguna aad ay u maasan yihiin barnaamijka kale wuxuu hordhac u yahay barnaamij saan isleenahay kasii xoog badan oo markii koronahan iyo laga baxay Ilaahay idmo si face to face annagu wada joognaa inuu aad waqti badan isu helno marka waxaan hadda ku soo dhaweynayaa Ustaz Cabdikariin ku xigeenka madaxa hay'adda dad inuu kelmadda u dambeysa inuu u soo khatimo insha Allah waad mahadsan tahay Abdulle aad baad mahadsan tahay Dr. Yusuf muhadaraad workshop aad u shayiq u ahaa rahaantii waxaad road map ayaad u sameysay khilaafaad badan oo yani mujtamaceena Soomaaliyeed ku dhex jira lagu xalin karo waan runtii aad bay mumtac u ahayd waxaan yani waana aadna waxaan isu leeyahay waa hub badan baa jira yani khariidada dariiqa ama framework aadna siisay waxaana siisay opportunities key challenges key musalaxada hortaagnaa iyo blankii lagu sameyn lahaaba musalaxa xaqiiqiya waxa inta sharaxay wada waxay ku soo dhacay laba xadath oo dulkan tuqayga tiradam Somaliland ay shirkii Burco iyo 1991 iyo shirkii Borama 1993 oo runtii aad moodud yani wasfada tusifisay inay ku qatantay oo ku fadhiday stillana ay yani iyadoo wax badan la qabtay hadana threats ka aad sheegtay fragility iyo opportunities ka aad sheegtay diinta iyo dhaqankiiba ay labadiiba ay taagan yihiin oo maanta si ay yani ay dhulkaas lagu sii hormaro ay tahay challenges hortaagan marka runti aad baad u mahadsantahay Ustaad Yusuf baraka lafiq baan adan urgeen insha Allah inaad barnaamijta soo socota ee dad qaban doontana aad naga soo qayb gashid dhageystayaasha laftooda aad bay u mahadsan yihiin iyaga laftooda inaad afkaarto aad ugu bisleyd tafaacalkooduna aad u sareeyay ayaa muuqatay aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan dadka soo qayb galay iyo Cabdiweli oo Saad Cabdiweli oo noo soo xiriirinayay mahadsantiin dhammaantiin subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaqbiruka wa natuubu ilayk Yusuf markal aad u maasan tahay waxa weeye insha Allah taala insha Allah kulay akhyaarta barnaamij ku dhaafana YouTube ka heli doonaan asagoo filim ka sifaa loo diyaariyay marka aad u maasan tihiin sidaas kula dambe barakallahu fiik assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah shukran